اورايت ويلكم باك اسعبت غاليه شطور شو ناسن وسحبكن هانتر وحايدين ودا جايز جيم عصب موستلي سا اوجدين جرافيكس كي سي قاب كي صورته محومه با وحاول ميدياي سيدي بلاك فلاج او كلاتو رجع في صدي بلاك فلاج واي قناة حلو شيء مايو لكن مركا انت اسكا صورتك نو وحاك هلنا بالكان وحا او كسعوده رج بدن واي قانين وماشي جوغا واصعب بدن يا اندي تاغا يا برادر انو سو جيم جرم فانسرو لكن جيم اوف ثرونز قال ها جايز نكي فيرس جيم اوف ثرونز وافيرسدي هدا وها سود هاوس اوف دراجون او جيم اوف ثرونز ايبتي كوريسي عمل على وضع جيم اوف ثرونز و دمادي سيال سيسونو كو دمادي فيلم كاس مسترك امريكانكا واي قا تقاني بوقرتويدي قاف كو سوديه سيرتيسا هاوس اوف دراجون وها وا شيكدي كوريسي او تالجيريا كي قاف كو امادان وا هدا سوقتا سيسن توغي هدا سوقدو قيبتي سي افراد ميلا سو دحيسو كان marka waa game waay ee kala saqayb kamido waay ee meeshan waxa arki doonta ninkii la dhigay John Snow ee silsilada Lannister arki doonta waxa arki doonta maxaa la dhahay aqyaartii oo maxaa la dhahay House of Dragon kasoo jeeda sida gabadhii Mother of Dragon adigu taqaan marka laakiin sheekada Game of Thrones laftirkeedii aad si jirteen ma aha sheekada way ka duwantaa character-yada ku jirto barnaamijkii boqortooyadu waa laakiin sheekadaas ka duwan oo isla boqortooyada ka dhacday waa sheekadan meel yar ku socota qaab badan ku socota character-yadu way kala bedelan doonaan juju nuuc cusub waa ana hata ma dhin lumkaan gis sida aqaan ma ahan alright let's get support waa muhiim alright nikan maliidan bar okay marto meeqa season waa nikan soo laabna sheekadiisa waxa waa meeqa episode waa episode 1 episode 2 episode 3 episode 4 episode 5 ايش ابسود واي برادر حبطان واسك تقانين دينيريا على دا تالجيريان وحبطي او ديق دق له هاد واي اصلا دراغون دو ودي سواي نايت تاو حال قنا سيرسي لانستر على دا حبطان حبطي او افغن بيغ ابيد او قبسته واي او بقرتويدي هيستي او اصلا غاب اني ديربتي او ايدي ولالكي مكحل كرنا برامشاس اولايت نكي قان واي قنا الافتان وحا واي اسكي قنا وايد ووكرس واي اقيارتي لادرينتا او بروف خيلغي ايماني سواي waa taqaanin dineri talgeriyan dragoonkeedu waa kan en Mr. John Snow legendiga weyn waa kala baabula asoo geema aniga baasha sheekada marka maadaama isna ehin sheekadii aan fiirsanay oo ku fiirsanay sheekada ee taas oo soo qaata guys around care the graphic brother historyga iga muhiimsan halkana game ka taqaanin oo qub iyo qacda ah ma history waa history waa idinkaa sheekada idinka tagi meeso wixii action waa arkayna la iskare gaabkan waa taqaanin brother Tyrant Targaryen ala dhaa brother madax gaabanyo farq waa in kaasnyo this game serious adapted to the choice of your making macnaha barnaamijkan game kan waxa la dhahay adiga ayuu ku qoseyaa meesha u leexti u leexana hadda xumaato u leexta xumaato game kan aad hadda wanaag aad wanaag u aada doysa leedahay la dhahay qisadan waxna ka bedeli kartaa lagu yiri waxa ku darsan kartaa optional lagu siinaya sheekooyin iyo su'aalo waxba lagu weydiinaya sida marka qofkii oo saaxiib aan ka dhigin aad wax ka dhigi kartaa kii cadawga saaxiib aan ka dhigi kartaa adaa joos iska brada maalka marka inaan ka soo saarnaa laba tambinkan waxa waayo wuxuu noqon doonaa brada xikis wali alright tam oo ku bilowdo ciidan degan yihiin oo meesha la baashaalayo geedka waa taqaanin xariifkii oo xaniyaha jirjiray cidiisi waayo askare niki Game of Thrones oo soo saaray sida tahmi karo baash ani waa kala marka masaakiin kana ahay waxa ahay malaa meesha qashin la ka ay seefta in kala soo dayalama dhiga ka nadiifiya guys I'm sorry akhumay meesha ba ana diben dhiga nadiif mal aba happy with blood and brains all over it go on it's only blood digle wala saahib meesha ka nadiif sidoo kale uu u gelin laa brada mudanahaaga yusan arkin baashaano maskax iyo dhigi wax la yaal arkin qashin la yaal arkin la dhaa brada alaad aan nadiifinaa wax isku deena inta tabarteenana aba ora ina nadiif jira oo malaysay proper sword I'll have one like it myself someday you you'll never have a sword like that wili gaas yaftaa ama miyeel ni sidaal dhaa brada and if we're being honest we are just a squire I will waad wa hila ya daa saahib joskiga qaati mukis qadiyana brada ayada you know seefta la kale mul laga yaabo inaa yeelato ku dhaa brada inaa boqortooyada ka mid noqoto maahane he was so drunk he barely made it out of his tent next to tell us he got Tyrion too nikas sheekeena ayo sheekada ka qasay waxa wuxuu ka hadlay feeg waay u dhahay waxa qabto dhahay king slayer ninkii boqorka dilay
and round his ankle as 10 others took him down. See? What are you doing? I'm going to kill you. Forrester. I'm going to drag you halfway across the battlefield on your face. You're questioning Norrin's honor. I'm questioning Norrin's story. Grows more far-fetched every time he tells it. Shake this. Let's just go and change the order. Go on. Go on. All right. I don't care the order from you. You do it. I think it's so bad, brother. Not mine. Okay. Be so sure about that, guys. Oh my goodness. Thank you, Garrett. Okay. I'm asking that. Let's get off. I'm so sure about you. Norrin's family has faithfully served House Forrester. Not a funny how I sit the other I wish I can bring you the high Arnil sort of it. I should have told you how I will not know. They're never seen a battle so well as the day the Kingslayer dragged poor Norrin across the battlefield. Hey, Malin, no, the sheriff, but I'm not a Kingslayer, Malin, to look at GD. Bokorki Horato. Fetch your Kingslayer, Halla, Nick of Horda Dilu. Our the Baldigan, I'll land here. Alright, what issue is I have? What issue is to Robb Stark, the King in the North! The King in the North! Alright, check it out. Add the whole time with Donald, Nicky, or Game of Thrones, Michael, if you're sorry. North, who has stock, or the Ohio, family, Ohio, I stock you. Red stock access to brother. Gods have favored us. So, I got an Igan with the American Cock. Death to the Lannisters! Alright, the North remembers. Why the hassle in there, brother? We're again. At that north in there, brother. Marka, here is Stock. Why that can? To keep an eye out for Robb. Wahaku bahana hai. Ina akayat in Wahaku so dahi. I could not be more proud of the man he's become. Hey, Will Castle. Wahaku fransala wahaku nagde o dahi Will Kiga. Marka in Wahaku hai o dahi. I'd rather he were here. Yes, my lord. Is also the question. And what's to be done with you? I think you covered Mahaka Subiya, right? I've been on my mind for a while now. I have done nothing. Must be done. Mahaka Udaile. You've served House Forrester well for several years. I can't expect you to squire forever. I will get in a shakal. How shall I reward your loyalty? Today, I had to see Mahaka Subiya. You served me well. Sahab Sharif is a Bortigir Gadha. Bring honor to House Forrester, my lord. You have more honor than those who were born to it. There were those who had their doubts. Okay, well, that's a milk teller. That was a lot of child. But you've erased those doubts entirely. It would be an honor to see you riding by Roderick's side in the vanguard. Hey, but as the equal of any man who serves House Forrester. Hey, Shakarahan, Imra is like off the store. So, what was the mentality? Your hard work has paid off. Sahab, shall host you, Diga? I won't let you down. I won't let you down. I don't doubt. But for now, keep this between us. Ani adi dabadan aan uga kaato dhahay barnaamijkan qofna u sheegay. Hey, aqyaadka wa shaqaalaha marba inay niyad jabaan u dhahay brada adi madan aan ku dilacsii. Awow malo. Roderick in radio dhahay hada awoodid. Alright, waxa sheekada ma tirada ka badan qisad dheer waay fasirkeedii aan iyo zaaid u adag inaa qof kasto wuxuu sheegay af qasro laakiin sheekada si guud ay faasiina guys. Alright, ana li wacay kala saaxib xaalad dhahay wax abii soo shub kana wuxuu dhahay iicaawi. Mi caawinaysa war wali dilacsi ma dhaha ma caawinayna brada qof qof u sheegina leen dhahay moqtaade dib ma laanaadahay so I outrank you you should help me hayri war salaam wax shaqala ahaayo dhahay adina waa ka sareeya waa ku qasbanta inaa caawiso dhahay hadifkan ugu arkay inaan u sheegin oo iska caawinuno let's get it brada leen biyo badan soo shub ay kaba ay tir hey, I didn't mention I could tell you. I didn't know what I was saying. He's a drunk, shut up, an arrogant prick. It's your job to do the work and stop complaining. Hey, shut up, I'm not going to do it. See, that's where you're lucky. Low expectations. I didn't see below. I thought I knew him in there. Maybe I didn't come for credit. Greatest of all time. I suppose this beats pig farming. Ask her that. I'm sorry. Just shut your mouth. It's the truth. It's not like I'm making it up. Take a look, Shakara. Why, Sakina? Why, Milfe? All I'm saying is, at this rate, we'll never be more than this, which is nothing. The lowest of the low. For all I know, we could. Mesh, who is saying you now, brother? That's who's the actual saying now, Tagia? What a
a waste of fucking time. Right, I'm sick of listening to your whine. With that attitude, you'll never be more than this. I'm so new. I would say maybe if my uncle were Castle, then I'd feel different. Who my uncle is? I think I'd do a lot. Lala, Sanka could do a dream. That's right over there. Until Gina, I'll cancel Gina. All right, yeah, kill guys. We're not going to help of Monaco. Don't know of all shake it for doing one of the towers. The game of thrones, I could take a house of Targaryen, the north, mother of dragon. Not book of a shake it, Gina. Maxido Kratoa. You lot have drunk your share. Good thing Lord Walder's in a generous mood. Fucking phrase. Nice night for a wedding. Aba waraani ka faa falaara aqtaalo qaata night swa qolada military waaweyn ka waa meesha ku finds a willing husband for one of his daughters. Hey, oh shit, wala kuwan falaara abisnu yani wala kuwan tuugu waya ninka mudanay raba inay dilan haye midowga brada wa ka shakiino in dhaa taagu yam jidido. What's wrong? Maxaa qaldan maxaa aragtu dhahay ciima wa ka shakii ciidamadeena xataa ma meesha ku dhuminayaan kara fiiri wardiyash kar way maqayn oo taawar ka saaran. What's gone into you? Nothing. Umhara tu duya sah. Umhara marka nada. Nothing. Wafi ana nada. Umhara marka sah. Kira emaklai woyak tagi nada shagano. What's wrong with him? Maka kau dah. Something the matter? Boy, maka udah. Maka tengah dah kujalan. Wabeh nama dia dah niyo. Inte ur dia ni dah sah badi. Oh no. Okay, but ni kau udigi nama. Mudah udigi nama brada. We have to warn the others. Who can outdo you now? Good luck. Oh shit! Abang bela sakit. Ini kita nak siri malah dia. Ini yang sekarang mana maju sebelah. Oh shit! Ayo kita dalam sebe. Gas. Abang bela ar. أنا إستقالة وسيف منو قال سلطة يلا منو قال برادا أنا كا مكين نلدنا هوي دي برادا دربي تريس برادا وقت على حتى برادا باقان يوم أوه وقت على تريها برادا لسه ولا هو أديك يا تريها نه أوه نو إيه غبت وروا أوكي شيلي دي برادا شيلي دي أوه أو لسكو يتك برادا فرارا أو نو مدني ميا حسن حسن دلي أوكي ما كيش أكينا يا ورك بدناوا وفتلاها ready boys أرايت عبست على قياري فرارا كده عبستي أوكي يا الدل روا shoot that one كاش توك تلا ده أنا قوي أو نو Let's go, brother. Let's go, brother. We have to take the lead. Let's go, brother. Let's go, brother. I can't stop the bad guy. Allah. Oh, the guys who are crazy. Ina will keep the bad guy. Ina will keep the bad guy. Who are the guys? Will keep the bad guy. Wow, wow. Let's go. Ina, that's really hard. Who are the bad guys? Oh no. What are you? Oh no. Oh no. For Bash, we're going to say, "Okay, Ina, come back here, okay." But first, we have to run. Oh shit! That... You got the. Oh, come on, guys! Come on, brother! What the fuck? What happened to that? Oh, let's go for the best order. Wow, Papa, net. What are you doing, brother? أبحر يا حاكم دلال عليك دلال Oh my goodness Okay مدني ورودريك Oh shit وكي قلية Okay أضيق هنا عاونوا واي guys Good fucking riddance Damn bro وقت انت مسوانوا ليه أبابا بس نفسد انا كأوه كيس نفسد انا كمي مسوانوا guys واه نيكي نبلع سينا اي وحاوا واد انتي فرصة كفر اشتي انا يا اشتاق او نو رودريك معرك تي دهن ايد انا ببلع سكودي انا ببلع سكودي اتراد تي سيف هم بات ذي واس نوثين اي كد دو لاك وحبك مقا بكرين والو فرست
Where's my squire? You didn't leave him, did you? Oh, squire, Speak up, boy. I had to leave him, brother. Of course, brother. I had to leave him. I had no other choice. What the hell? Me for not knowing so hard on you. Find a weapon quickly. خو برا سال ده هذا هو بسوق بسال لا جد الدفاع من عا كده يلا ده هاي برا ده أوراي لسكو وكناس إيدي برا ده أوه نو إيدي أوه ما سنتها أنا ح سوي فيرا حتى معنا أوه ولا فاز وش مي go my lord while there's still time عرال ده مدن هي أنت وقت جرو ورا ونول يا واكنا اضيق ما دمنين ليتس جو را اضيق جوع لسه قلت لك يا حبتك يا او نو ادعو يا والله سفن هيلز وهبرتمو يا وصح وا دعوا متنيو واخ قدرنا يسو غارو دا صاحب او شي كو يا سو سعدو ورا او نو حبتك ديك طبعا مسعود برا Guard this with your life. Hey, I'll have to nosh the kuralay la sahab. Hey, make sure you don't get the gear la sahab. I don't mean la bashan kabo. Anu wa hadi. Mara ba gaanta adu ina gashal la hay brother. Mara. Maka tiga isi kaga tiga. Adi adi la sina dal kato. And you will. Oh, kus banta li duya. Bahala da brother. Amr ki kala li duya sahab. Mara wal sudu badi. Tell your uncle. أذكى وشجع على ده هاي. Tell him. وشجع أذكى. The North Grove. North. Must never be lost. Tell no one but him. North. You understand? North. يا لقادنا على مرنا بيا لو بليسن. بلون واي. بلون واي شجع ديار واي. ثم هنا كحرنا ده برادا ديك لا توارن راسو صعدا برادا. وشجع North برادا إني استفع. أرى قرقة هنا أسمينه ساشرت صعدا برادا عرر. أرى وعرر أنا قا أضيق نشدي سأو تالا. برا سيف انت مخمنو يا ويز لوف او شي برا اضي وسوت هاجي اري اضي ستريت تربنتر نقض برا قعدت اضرب برا سيفت اراد جايس انا وعرني انا دي على مال وحوا جون سنو وحوا كي سوكر صدي او ابيس متلاي يو رير ستوك او ما خلاص باي ذا نورث اي قال لا اضي كنت على صاحب يبسد وان فرست لان روك يا ما ذا كينجز رود وا ودادي بقرتويده وا غليدي alright سيفت انا ودنا جايز حد انا ايدي شيغا سيفها او بنكا تاليها فاميلكا او تاليو او وتا سيفت سوكرتو وا سيمبل اما علامه لو يقانو عيداس واي هدي الات اسبنت اما لواي اما لا دحو وحا كميت هاي براد ادو شرفتا لا دحاي ادو لو كفسو وخ مدانت براد saas waa sabtan loo soo dhaariyay anaga oo seeftan lagu soo dhiibay oo la dhahay nafsadaada ku difaac brada ayada intii la qaadanahay adiga dhimaal dhahay brada in fantin guys alright haa do farka mashu tadri alright mash qiiqa ka socdo brada arano wax ka socota ma ogi brada qiiqo korka arkay alright brother bulk engine kiisa iyo maxa mechanicis iqaabku u shaqeystana u shaqeynayna waa ugu cusub yahay ee sheekada umba istoriga umba soo qaaday iyo markaas uu arkay brother so mechanicka waa ugu cusub yahay hadda arti anoo brother talaalax bay oo derby madax ku shanaaya amaha ila yaabin alright meeshaana maxa waatay dhaq ku taalo that's father's car gari abi waa what the hell abba malay arma ugeen be Lord Bolton better get his fucking titles for this. Hey. Winter may be coming, but at least he'll have his bacon. Aqyara meshan ku haldu siya mid dhaqdo galu dhigin yahay miya maqan. Oh, lorora. Okay. Do farke kliinayaan odoga. Haska laan do far u fiican laakiin do farka keen inuu yahay noo darbis.
alright ciidamadan way diyaarsiin saaxib commandos way amay arkaanay aniga naasaag dhuftan no belong boy there's nothing for you here ma sharaa ku wax ku qosay la saaxib dhaqaaqal dhay abi way von dhaqaaqal idoo ya adiklatan bra safety subaxii waraa xaniina fuulinaas guys waraa ma arareena brada arareenta aan noo filan fi arabta way culusta laakin brada waa gelinaa brada gelaya da saaxib abi ma kitiga ana ma garaa brada my land lookie kitiga da brada ana ya iska ruka da dartan brada voltan oo hawa ninku cusub maasha idin taliyo waay mudanihiin wala dilaal la saaxib adinka kewa kaas urata yala ma brada saal da brada ara adoo dhigo yaayo dhibar baa xabati xagliyeenow damn bro aw dhabarka abdullo dhabarka abdullo seeftan ka qaadaalid aa saaxib seeftan ku dhimaal dhaasay iga qaadayaadi kalaad iga qad brada fuck you bro raa kaadiya fuck you raa fuck you rabba wiira dhahe ha kale oh no ranim ko tobrin nimso tobarto waani anina haddeertana saxna iga qaad aa seef u dhiibay waa iska waala saaxib guys waa iska waala استراتيجيا سيف بديشي فينيش ذس فوكين بيك اكبر اكبر يا سعودي دمستلال داني كان ديل برادا فرجيتو ليتس جو ترى قشينكو حق جيري ترى قانا جايس اوكي فاست فاست مم فرجيتيني برادا راه حارك وقاد جيري وحان برادا حارك وقاد جيري برادا وحان برادا ليك سيف تاع ليك برادا ترى في على برادا هو هو يا يا كلاتو برادا مسخ ama masuulaha halka ugu soo qaadi jiray brada waxa ay sheegayani brada farfadeed muwaalanta brambrooyinka brujil brada ha up okay let's go wasu u safety brada aw hirti ma masaa fil action ah wiya dadba ma taa lik oh let's go ruqta xanta ugu dhufta brada qaraati أبا يقان قدر بح برا برادا شك برا برادا ما قاعد يقرأ واخ ميرسي كده هاي ورنا حليس نحليس ما كم ممكن هذي عدا لا يا أي أنت بدأ هذا ما حمل قال جايس مدينا وقت والويري هاي ورا قدرنا برادا let's go ديك برادا ديك وقع ذي برادا الوالد قدرنا كده هاي أكاب بلن قاده أنا كده هاي باش تعرر أبا عليه برادا حتى انا كوشي عنق مسخره كغرا ابا عنا بح ليتس جو بس اوا ادوي منول يا صاحب فادر ادوي جارد يو سرفايفد جارد انا جارد لدهاميا اوكي واه بدهاميا او دهي ما حتى ما قاني جارد انا هدري دهاب برادا ولا شاي او دهي او نو برادا ولا شي ما شاء الله لوقا لو عبيبي قشن عمل او حاقين لوقاني I tried to stop them. Astaghfirullah. Ina kiciliya damcuu dhahay. Anigaana way dhaxdhigaan u dhahay brada. Heya. Brada. Kill the man who did this. Nimanka waxaan sameeyay waa dilaa dhaa saaxib. Marno brada. Ara list brada laba nin isku brada laba brada goos la horay soo mal dhijirin. ara lugta wa tag tagsinu ya lugta xanuus ila alaab midiyara lagu xada brada mid arbiya gashano meesha imaanay oo rar stock ilayn qolada northiga uu imaaday bali arkay castelin ka qabta soo qabta la u sheegay in adeegs uu badbaadi oo soo socdaa saaxib sharafta cidna waa ilaali safety wa keenay guys lugti qayb kamid laakiin walaal ka soo qabtay ara ki I was too late wa ku xumaa adeer wa already dead I got dhinteena u tagay. Meet us in the great hall quickly. All right, naagta xaqtarada soo qabta brada markaa hoolkan igeey let's go. Two White Hill soldiers and a Bolton. Harif Bolton iyo laba White They soldier. My family. Ayaa waxay dishay qoyskiiga. Wixii ku dilayna ma aqaan. She was only 8 years old. Wala shee dhin 8 sano jir leh hada dhahay. Never would have happened with the Starks in power. haddu reer stock ee awood heesaleed ma dhici lahayn dhahay brada dagaalkaan la ku guuleystay saas awgeed dayaal toosan ma gelin wala la qiyaane oo maasanta dhahay dhaqtarkii waa guys
أراد متى وحك برني سيمر جايز فير يا علمي بدنا إذن سائدين يا والله هدو أدونك ميدل إيش رالب معلا ميدل إيجس كده هرتو وحاسس داوينا طب وحيالك ترى لسه داوينا مش عم بدر. It was your family. I can't say I would have done any different than you. Alright, we have to be see. Won't see it that way. They attacked me. I got so worried that I had no choice but to defend myself. وح أود الله ما لازم دفاع ما هني. White Hills just walk all over us. ما عودة مدة مكت قرض ما شد لو رجتني ما كان يحرى ولا سمع كذا ما رايان كحدا وقص بنا لازم دفاع إنه ممكن دليل عليه استاو. أرد يكل قبال لا ده هو عاجي يكل قبال ده ده يكل قبال. أوكي هاي. أكلفيدا برادر أوكي تحريك شو بقايس أت تحريك أنا روح ترى إدين شيء عمرك قايس وحنا بس ماشى بكتيري إذا أو برشي هي لك برشة بس عنا كفي عنا معنا سو بكو وعنا وحلال وحي برلي ولا جب حرايا تدي من ولا حرايا واس لق الكحول عمل واس تحريك ويجي رسالة استعمال جري قايس نكا وحقونين أو الكحول هالسنين أو بادي كده أو كده عم نوع برادر تحريها سقط هاسك شو Our house will never fall. Sahamalagi abad aguri na marno madayo. Let's hope you're right. The future of this house is in Lord Ethan's hands now. So, tahri guys dawa la socda ya, tahri tahri alaab dasaha wali baa taa nooc dasaha la butay markinno. Wa dhigdhige dhaawac shubay brother. This might hurt a bit. Hold this for me, will you? Alaad ii qabaal dhahay meesha wali bandage lagu duubo ya marka tahri ku bixii wa xiru ya marka. وحمق لأذكر إنه كداك أو أسوأ بالبادي. Squire and not his son Roderick. ويل كيسنا ما بالبادين أذوق بالبادي معقول ما يسوق سوق جنتال. Handle himself. Alright. As good with a sword as any man I've seen. It's unfortunate the Citadel doesn't train maesters. أروه ويل كيف بالبادي ميسج يسوق دي بالله ميسج يسوق دي. Pretty good with a sword. He gave me a message to deliver. A message about what? محاوي ده ميسج ميسج يسوق دي محاوي. أذكر يوسف دبالي أذكر يوسف عدا لي أذكر إنا أشجع على شيء هذا نك منك الرجاس وحلقي أبو قرضة كلا إنا ورك Lady Forrester will be here any moment now. Alright, I'd like to walk for me first. Lady Forrester, ما نسوق لهاي. مركب استوسم رحت إنا سوق كرت نقطة نقطة على سارة لهاي. Alright guys وحك صني سبت نلصق الشيء أو نورث هلا بالدادية ضال الدولة هذا قادنا. Don't stop now. إنه فشل. It's better to let the blood circulate. Alright, وحنا دي جهور يقول مركب سعالي لهاي. Alright, let's go. هالكاس نجي. Oh yeah, brother, let's go. ست أسنان وحال ده إنك يسود ويلا يرد كوادر وشك بساله ده ساحب قف كله وشيء جنالي ده. على مدين واقعنا مركز House of North Hawaii واقع إشرار رئيس تاج على مدود واقع سا مايا House of North Hawaii رئيس تاج Wolves واي guys. Alright, what the heck? أنتم okay let's go يرد ترشيد أفرنا. أفيرنا ترشيد أفر مسه. Alright, into the system hacks or I have no idea, brother. What's the fellow? Yeah, I have no idea. I'm fantin. Alright, we hail Idri Mashana, meet the image. You go, and I'm father, brother. You don't care, bro. Look, so I'll let you guys receive, you know. Let's create a digger origin. I have no idea. Let's create. We hear my worry here now, which is when I was on. Okay, so we're into let's go. So, Kafir Nena. Alright, so kan ya ku sawiran marka ee ninkan mudanihii dhinto waayo oo hadda isbad baadi ninka hadda meesha jooga oo warku soo dhiib lagu dhahay waayo Asher ee kan maxaa waayo Lord Forrest waan isbad baadi waa sax ee kan waxa waayo Roderick so kan Roderick la dhahayo iyo kan la dhahayo Asher labadooda mid waayo labada la dhahay warku soo sheeg oo adeerka adeer soo sheeg amal la dhahay ee kan waxa waayo wiilka dhintay miyaa mise kan waa wiilka dhintay iyo kan waxa la dhaha Ryan ala dhaha kan waxa waayo waxa la dhaha Talia and Ethan gaga Ethan la gaba dhana Talia la dhaha so xaafadda hada joogana umrana wali waa nool yihiin ayaga xabadan Mira ala dhaha takalatan waxa la dhaha Lady Frostr waxa waayo hadii magaca Frostr ninkale waata Lady hada kor marta Lady Frostr do magac isla sheeg asaa qaba macnaha naagtiisa waa alright so waafahanay intaas let's back it out marka alright qaabki loogu laabanayaa waa Alright, let's go. You seem to be favoring it. Always sad to see a warrior lose a leg. I'm fine.
ما في عنا هذا هنيو نقطه واحده اقتصا على نقطه في عنا براذر فيري rather cute little creatures aren't they ورات تحرياش ورات لي شوي راي تختار كان دن و خو شقيسا تحري و خاص براذر ورات نو كلا مر دي مشان و خو هيا باندج ميا او تاغ ورات اديغان و خا لا يري شو ذا سود سيفت تو سي سيفت ما تو سي ام ايبل تو بوت ويت اون ات شفت على هذا اوكي اسا صالح لنا شكلنا هرس تعرفنا تور بلوك نقطه تور انه يدهي تور مجل عسنت هي ما يان دهي لكن سؤالك ودينا alright never man iska dhaafa dhig kara who is the new lord ninka maasha hada qabsaday oo nala xirak la wareegaya waayay okay who is the new lord of house forester why ethan of course ethan al hay u dhahay alright let's go guys hada waa fani ninki maasha la wareega ma ahan wuxuu la wareegay boqorkii dhintay xilkiisa la wareegay walaalkiisana waay ethan ku soo wareegay ha waay his third born son is challenging There's still right. so much he has to learn. All right, we're fine, brother. Nick, ina la hadalla la rabo Ethan White. Which is rather frightening when you think about it. Can I go now? Adam bixi kara dahay, wa bixi kartina. The leg will be fine. Look at the fiant out dahay. Wa ana bixi karta. Lady Forrester. Lady Forrester imati, ninki dhintay inagtiisa way. Gaard soo dhaweeytay. Wa ku farxnay ina adiga badbaaday. Wa ku maasantaa dahay. Tali waxa hirtay ina faragto. I heard what happened. Gaard waxa dhacwaa maqlay tiray. Is it true? Ma jirtaa saxmiya macnaa aa family cidaan baabade. Aniga baabala wa I'm so sorry. Hada ugu xumahay. Nato. Ana sidoo kale tobraa ku dhunahay. Like guys, habadan dadka faragno way brother boardka ama sawirka weyn. ninka raadinin waxa waa magaciisa iyo nagu dhibin muxuu ahaa magaciisa geega it was just telling me how valiantly lord forester fought to the end hey even when all was gaarid wuxuu ii sheegay sida uu u dagaalamay oo geesinimada oo mudanaha u dagaalamay camal anoo i badbaadiyay lahi save my life he saved my life my lady ninka sa nafsadiisa badbaadiyay dhahay saaxiib not rodrick's laakiin wiilkii muuse badbaadinay tiray you were with rodrick no rodrick ma la joogtay tiray I'm sure it was chaos and confusion he was leading the van. I'm sure Lady Forrester would like to know. Robb Stark named him to lead the van for the march on Castle Rock. Hey, Castle Rock oo ninkaas weerar dhahay. Dayalo gala dayalo qintay ninkaas ceeb malahan. This has been so incredibly difficult for us. But I'm shaken aad uu noogu adigay tiray wali bacarrurta kala fiiriyo. Laakiin waxa la ii sheegay. Ina aziga tahay ninki ugu dambeeyay oo arkay ninkeygo noolay tiray. Waa adag tahay inaan xasuusto waa dareemi karaa tiray laakiin hadda ku weydiiyo. Wuxuu ku dhahay ma jiraa tiray. Ha, wuxuu ku dhahay ninkaasi. If you can remember. Wuxuu dhimis wuxuu dhahay oo ila dadaaran baa ku jecel oo dhahay. Naagtiisa u sheegay dhahay ku jecel. Ha, wuxuu ii sheegay inuu adag ku jecel yahay ugu dambeeyay. That's very kind of you to say. Farla oo dibna guys because system u sheegay karna guys hadda oo shaqo shuba. Sawta loo I don't know ina soo shaqeynaya hadda brada. Aaminina ma taqso ta brada. Saftan ciliya le dhahay. Maasha u baahan ta familkeedii u geeyay dhahay. Aa dhahay. Of course. Oo ma soo dhahay. It demands a response. Amra loo baahan yahay dhahay. Wili baad dertan. Alright hadda imaada ninki aad shirt u sheegay leen oo xid la wareegay hadda oo imaanay. Ethan ana siinayo dhahay don't worry Duncan this was our land they were our people Duncan dadkeena ahayn dhulkeenu way arkin ku sheegli dhahay ma aha Duncan waa uun qiyaan ku sheegli dhahay now is not the time to provoke the white hills not with Ramsay Snow coming to see us bend the knee the hell with Ramsay Snow that Ramsay Snow aso socdaal dhahay saaxib anaga hadda you understand what this means Ramsay Snow waa taqaanin brada ki xasid ku way Snow will want his retribution ahay nina dishaal dhahay Ramsay Snow no arsi uu imaanaya dhahay mudanis waa imaana ayga soo weeraranige nimo anu ayga ana soo weeraro keeping the peace in the name of house bolton waxaana sheeginayaan an argument you cannot win macna ma shi amnigeeda sugaayeen sheeginayaan in aan arag gardarnaha laga dhiga baashi guys nothing haram hasu binaal dhahay marka while they're still attached to our shoulders madaxa ila shanina bradhayna ila shanina brada walalka u diniya maybe you can talk kan talaya ciidamada oo waxaan aqsin yahay brad inuu dagaalamo raba You ask too much of the boy. He deserves to be heard. Bra, I know his family, they killed. Very akhla asbiyal guys. Adirki wuxuu xasan yahay. We need to be smart. Ina maskaxiya la raba dagaal ma taraayo. Smart. And look where that got him. So, what's to be done? Oh, oh, brother, I'm scared to mala meshigeen arag u dhahay brother waa la gaade. Ultimately,
It will be for Lord Ethan to decide. Lord Ethan u taalayaal ha go'aanka inuu gaaro mudanaha cusub. He knows nothing of how to lead men. He is the lord of this house. Uligir waayaal dhahay. It's bad enough the Boltons would have. Sida wax loo maamulo ma yaqaanu dhahay kaptanka Brada. Waxaa dhahay cunuga asaan meesha maamulo asaan dhageysanaynaa la. Laakiin adiga dhal ugu soo eedeyaalay dhahay Brada. He was just defending himself. I'm not faulting him for what he did. What are you? Fuck the Bolton brother. Fuck the Boltons. One of their men killed my family. Mid kamida ayay waalidkii dilay brother. Adiga ayaa u dilay brother. It's just the excuse Ramsay Snow would need to put us to the torch. Ramsay Snow waxa ma marsi uu isticmaalaa arintaas anaga dhan uu dilay u dhahay brother. Waa qatar aan qaadi karin. Marka ma joogi kartaa la dhahay brother? Ma joogi kartaa la meeska tag? The boy. Aga hagee aad markani. Where do I go? Where would I go? The one place beyond the reach of even help. Mel, ya gari kirna lagu dira la dhahay guys. You're sending him to the wall. Dirbiya. Oh, shee, brother. Dirbiya la dira guys, waa taqaanin dirbiya. Maasha barafka waa. The only solution. Especially now when the house is so vulnerable. Oh, go la brother, go la, let's go. Let's go. What's best for the house? Hey, wixii dad gurigaan muhiim u ah waa sameena. Marka waa baxaa. Maafsanay anigana. Doesn't seem fair. Waa ugu dhahay cadaalad ma meesha lagu diraayo, laakiin waa waxa ku qasbanahay la dhahay. Because gay wuxuu ilaa ciidamada aad dilin iska lahaa brada cidduu baabi inaa marka hadaa sii joogaane friskiga qaadu dhahay cunto badan waa kuu saaraa waqti badanna waqti fiicanna waa haystaa white hills wuu kusoo hadda kusoo raadinayaanu dhahay marka meesha iska tag alright guys waxa waaye akhyaarta micnaha maku fiirsanayn micin kirilan micnaha odayga maa in kirilan guys no way bro word up to me I'd gladly drive a sword through Lord Whitehill's heart if given. Ninka Whitehill's kala sheegay anaa u dil lahayd u dhaadi jaras ahilaayo. Laakiin maalin ma markabida anaa eego xun ka dilayo. Laakiin haddeertan waxa u baahanahay gurigeega House Forest la dhahayo inaa badbaadiyo. Lord Forest ne waxa waayay uu ku xiliga uu ku farxi lahaa duun walaalaha. Waxa aas u biday. His own great uncle was a ranger with the Night's Watch. Dimbala brada wixii muhiim guriga u ah waa suubina aniga Lord Forest which often isn't what's easiest but necessary nonetheless all right guys and aqyartan I'm waiting for the right moment to tell you waqtigu muhiim baa aku sheegaa sugaa dha waqtigan waa waqti aku sheegi laha and the north what is it north mar mar ma biyo ku tirsan Lord Forest to give you a message wuxuu ii sheegay inaan miisku gaarsiyo wuxuu ii dhahay North Grove can never be lost North Grove qatal dhahay dhulka dhahay inay marnaba yaala yaa ka cantina ka bixin sorry you caught me by surprise waa igana xusuu dhahay saaxib maxaa tiri disgust if ever waa ugu cilina brada saaxib suu fahmo odayga xaraam is the North Grove North Grove maxaa laga wadaa dha horta most don't even know it exists dadka badan inay jirto xataa ma yaqaanaan ku dhahay brada waa qiyaali oo isku soo alifay waay oo saasina inay iska sii joogta ku fiican ee barnaamijkan qof ama u shaqto dhahay saaxib This is important, Garrett. Arintan muhiim waa waad ama qof shaqte. I need to know the truth. Of course. Qof uma sheegin walaal qari saab. Adu qofayn uma sheegin. Lord Forrester was right to put his trust in Lord Forrester oo ku saxsanaa inuu adiga ku soo aamino dhahay. This will be our secret. Hay, wixii hadda ka dambeeya labadeena sirin oo too dhahay. Qof ha u sheegin dhahay caawimadaada inaa u baahda laga yaaba. May very well be vital to the future of this. North Grove ma waxa laga yaaba inay brada muhiim ay u tahay diritaanka gurigeena. Laakiin sheekadan hal qof ha uga neefsan. Ah. Alright guys, aniga North Ghost ku xawmilina dhul la soo cilinay oo la ka heysto ma aha. What sir why? I have no idea waxa taana xataa ma qila hadal lima sheegin. Ila hadal lima sharxin brada. Iron from ice. Iron from ice. Ah. Bri barf. Al heskeen waa miya bri barf. Alright, maashal idira tobar iyo awoodna soo shaal u dira brada. I will be strong alleh. Waxoogeysina dhimlaha dha brada tobar no soo qaadana. Alright guys, meesha la idiray meel kale maaha. Waxaa la idiray iridka magaalada laga difaaco. Waxaana jiro iridkaas banaankiisa ka imaanayo White Walkers waxa la dhahaa juudaan oo la difaaco maalinkaasa jiro oo barfa ku nool jiro. Ninkii Game of Thrones fiirsada fahmi karo. Meesha lagu tababaraa brada xilal military caadi waa. Habadan waxa ku xusuustay isiisa brada. Ka qaadanaani oo okay. Let's take it brada, let's take it. Alaad calaamada gurigeena la siisto brada ina gurigaan ka soo jeeday cadeynaysa guys dhaqaale kali ina ahay ka baxeena bus isku dhuntaan lagu xirana alaad nabadgelyo brada
waxa ana gar laha soo laabana iyo xabadaano cida adigaana duqoobay la isku ka soco arad shakada aan brada ana ku taala ana ima taalo arad guriga la dhahay da forest iyo bacilaha familkii da forest la dhahay waa laga soo tagay dhinaca winterkii la idiray iyo dadii asuus way ana yar oo ethan raadinayo kii bashad ka talinayay kan waa ethan ka raadinayo waa ninka maqan oo meesha dhanka taliyo waaya kii hadda aan la hadlayo sirta u sheegay walaalkiisna waaye ma heli kariyaa dhahwaa waaye ma soo hesha adiga waxaan xasuus waaye umeenaa guys ayadoo la yariir dhahwaa waaye si fiican oo u dhuuntahay u dhahay hadduuna maskax badan yahay asaa soo baxaayo ciyaartan kama helin laadhaan waa cabsanayaa camal waa guuleystaa dhahaa waa la soo qaba waaye I win. Congratulations, your lordship. All right, mudana mudana mudana. Ah, guleysta mudana tiri. Just a game, Ryan. Afsanna dhahay, waxaan game leey waaya dhahayno. Asus waa guys, waa ciyaal nimadiyas waxa xusnuna. I'm right here. And I promise. Marro ina ku helay muumineen, ina ay dhunta umreenay. I wish Mira was here. And Asha. Maria iyo Asha inay joogaan inta jaclaalahay oo dhahay iyo Rodrick. But Mira's in King's Landing and can't she come home? I don't want her to die too. May gurigi imaadaan dhahay inaad dhintaan maraba camal. Cabsanaad tiri dadkaas waxa waay waa baasiin dib ma haystaan. Maester Tengrin said he got sent to the wall. Waxa la ii sheegay Tengrin qof la dhahay in loo diray derbiga. I don't know what he did to get sent away like that. Garrett is strong. Garrett wuxuu xoog yahay. Asus okay waraa baa xasuus ma aya guys xasuus ma anagoo yarna maaha waa ciyaalkii meesha soo warnaa waaye dadku waxay ka sheekeynayaan aniga in derbiga la eedray oo aan baxay geerid anaa la dhaha Soomaa waxa sidaa brada gadaal ugu jiraa sidaa who said they're worried about me well Sir Roiland for one he says you can't fight very well what he calls you a milksop waxa macnaa arid caanola lagu dhahaa ma deyalami kartidaa la dhahay xariif wax ka sheegay u sheegay yaan restan mi he doesn't know me or ana ma yaqaanaa dhahay ee waxa sameey karo I don't know mix up muxuu ka wadaa u dhahay it's not good ma qaanaa dhahay la inaa safiicina oo ay oo liicinayo like a man bare bare tirsida ninkii si safti lagu deyalamo Asha iyo Rodrick camal ana hataa waa la bare sida loo deyalo waa la bare tiri marka maadaama adiga aad tahay mudane bar si loo deelo maal dhahayna oo cunuga alright aqyaaray hadda idii sheegaa ma xusuustaa marka cunuga la dhahay arifka oo talaac idinka imaanay u dhahay cunug yar waaye fikrad kuma sugeyno ee aad deelano iyo cunuga aad cunug yahay asa meesha talaayka aad dhageysanumkii la lahay cunuga kan waaye inuu ka weyn yahay oo malinaya midka mudanaha uu ka yar yahay kan waaye so xariifka sirta u sheegaynay kan ku xigeenkiisa waaye waana walaalkiisa waaye laakiin kana meesha boqorka ee Nugaira had utter your brother at the first house live. At everything. Promise me you won't be like that. Please, just be you. I like you the way you are. Waxay tiri brother hadda weynaatid oo xilki imaash aqabsid. Ha isbedelin tiri sida loo furustiga camal. Sidaada hawe tiri camal waa sheek ciyaalid waaye. It's for you to decide for yourself. Miss bedelayaa dhahay don't worry. Want to get angry. Ina xanaaqana marabo. Laakiin waxa laga yaabaa inaal inaa qasab igu noqoto inaan xanaaqo markaa weynaado aabuxtaa mararka qaar waa xanaaqaa camal ilaa adiga waa taliyaa mugta meesha taliyuu ku yahay maadaama adiga hadda aad tahay loodhka cusub waxaa rata suubin karta soomaha qof kasta waxaa adiga aad talaado suubinaa marka aniga nac intaa raba heli karaa maahano doqon ha noqonin you have to understand waa inaa fahantaa hadaad noqotid mudano mas-uuliyad weynaa ku saaran keliya meelaha iskama wareegi karo doqon ma noqon karaa dhahay arid holkaa lagaa wacayaa dhahay lord ethan anigeyga inaa sirta u sheegay aan rabay kana umalaynaya ka kaleeto waaye laakiin ora lasgo kan cunug yar waa sir ma fahmi karo ka kala u sheegayna ku xigeenka maadaama ninka hadda mas-uuliyadda meesha u haya asaga u yahay okay taliyaha u imaaday and certainly unexpected mudane kale imaada la dhahay ayadoo la wicin cadaaladu la raba waa ninkii aaydamada ka dilna waaya he is the castellan stay with us anaga nala joog dhaa cunugaan oo ku baraya ethan he's demanding an audience with the lord inuu kula kulmo rabaayo dhahay waa inaa baxnaa la hadina baxnaa you are the lord if i were lord
I would command Ethan to stay with his family. Baraacina guys mukaad ka karro. Ciyaag waxay dhawaan joog anaga nala dhil kan wuxuu dhawaa saxab waa lagu baahan yahay mudanka. Mudanaha ciidamada laga dilay aku baahan. So ninkaana Lord Whitecast waa naga awood badan yahay guys. Waxa sababta oo Gareth loo diray waayo oo loo carar Gareth inuu dilay laga cabsaday. So hadda waxa ku marsho karnaa ninka aa sheegaysid anaga ma bilaabno joogay raad saamul fadhi karnaa. They showed up unannounced. Lord Whitehill is in the lather. I see to Lord Ethan why they're here. The business with Garrett. Lord Ethan, I'm going to tell you what Lord Whitehill knows Garrett is a squire to this house. Lord. Or was, I suppose. Is, was. It makes no difference. The Whitehills were clearly in the wrong. So don't give him any satisfaction. I'm going to tell you what I'm going to tell you. I'm going to tell you what I'm going to tell you. Let's not do something rash. It's a bad enough practice. I can handle Lord Whitehill. Hey. Now is not the time to handle Lord Whitehill any more than he already is. He's got five times to make a man. He's the king of House Bolt. He's the king of House Bolt. He's the king of House Bolt. Only cowards and dead men roll over. Alright. That's why I'm here, sahib. I'm here to say, I'm here to say, I'm here to say, I'm here to أضيق على شوين مياه. Lord Ethan, is it? Lord Ethan, so man. My condolences for your father and brother. The late Lord Forrester was no friend to me or mine. But his family is still a loss. Oh, ما صدق صاحبه. ما شاء الله كعك قاضي. إيه حرس سلان تذا. على سو. Oh, حلاقي. Let's go, brother. My regret is I wasn't there to drive the dagger into his heart myself. وحكيت لنا أنا عليك مش أجوج الأب أنا بدله هاي ولا صاحب وحلاقي. Alright. صاحب عليها إتجابين ديك هاي كعن. I may be young. أنا يا وياها هاي. So easily fooled. لكن أنا جا سأمري صدقنا أمي يا ده برادا. أداسكو تيجي أنا هنا. Too young to know when you're in over your head. انا جامرت البراد و عيال اذا ضربوا كريو تاعيها براد يو بلودي اماتور نو كورتي اريد اقول افلقدين يا اريد براد اريد اقول انت لو مكي نو داي برا اسو قبو روتي ابوك اسو قبطه براد نيو اي بي عادي اي بروميس ات وونت هابن اجين نوت لايكلي از دجي هذا صاحب برامج كان مده ما دعاي اريد بي روتي عنيو. Well, now the Starks are no longer around to have your back, are they? Had the Stark murdered me, couldn't you run? I would rather die, sahib. Off them, Beto. Aye, and we've been his bannermen for 5 fucking centuries. You. Oh, let's go both to you, brother. All right, enough of that. Jujia, that I've been as the island. Jujia, that's enough, Lord Whitehill. Let me Jujia, that. I'm not finished. All right, that I'm over, guys. With the ironwood. Things would have been different between us. You squandered your share. Our share was taken from us. We had no fucking choice but to harvest what was left. What hey, is it you want? Hey, actually, mashallah, my brother. We are here in the defense of our country. All right, Mahal. We're working on Kiarre. Kiarre, we are your brother. Your man, the squire. We were minding our own business. أنا شقذنا أسكين سني. ما كان نبض إلى لنيني. مركز نكاعي نصو نكاعي نصو ورا أنا. ما قشاي وده هاي. ورا ولد كسر دشاد ها برا عد سد دشاد. No reason. Murdered his family. Then you admit it was your man who killed my men. مركز وقت رتمي وده هاي نكاعي نو يها نكاعي قدري. How do you answer for your squire, Lord Ethan? نكاعي دم بيجي سو قرن يا ده برا. And you are the. I saw the other blow, brother. Your men attacked and drew first blood. Hey, Iguri, I got daddy. Entire family. Did you see the lion? Not soldiers. What was asking my own brother? Barely why? Was coming to call my own brother. Barely, he asked me. Let me kick out the shoot, my sahab. What have you done with him? I'm not supposed to let him out. I'm not handling that, sahab. Took care of it. He received his punishment and it's done. I got you so hard, my sahab. What? Gone. وبحقها. That was my justice to deliver, boy. And you أنا عقابت أصل اللي قلت لك يا برادة إلى السماء وأنا إيدي دونها. من بحاي دونها برادة عقابت دونها لما هنا. إيه كانوا دونها برادة فولي عيمة ذي اللي هديك الأذاك الجواب. What kind of fucking house is this? A house of honorable men. يا let's go برادة let's go إيه اللي إيه اللي وأنا قلت إيه. Lady Forrester.
You bellow like a wounded boar, Lord Whitehall. Hey, see the lot from now. I'm on how can let your brother. I was sharp to my lady. I mean, no disrespect. Nag had do arc bus way, brother. Damu ku cishna, brother. Wa amsi. This is not over. Zuma da baa dhaashay kadaan wa isku baaneena. Brother, it's over, brother. Is over. Shekada wa dhamaat, brother. Raqniyo. Ma sha ni kana mudana ka etir cunu gan Ethan la dhahaayo. Aqoon u leeyahay. I trust you can find the door. Hey, haddaad ku qalacsaneen iridka ka baxay tir brother. That lad may be lord of this house. Cunu gan guriga uu ka talayaa u dhahay. Bolton will have the final say. Lakin Lord Bolton mid la dhahaayo ayaa amarka sare leh ninka ka sareeya aada. Waxaan u sheegi doonaa nin ciidamadeeda kamida oo asaga hoos tago inuu ninkan dilay. Cadaaladdiidana waa keensanay u dhahayniyo. Waan arki doonaa ninkan mudanaha saxda ah. We're in the right, Lord Whitehill. Anagaa saxsanaa dhahay saaxib. Mar ma xasuus, ma ka tabax xasuusnow. Anagaa saxsan saaxib. Alright saaxib, ninka cusub oo duqa dilay oo region gobolka dhan la wareegay gaaygaas oo u dacwoori waa brada midka ciyaalka xaafadda waaye waa guddoomiye xuma meel xun xaafad yar ka taliya waa deg xaafad degmacamulo ka taliya brada gobol dhameysa anagana xaafaddii haysana waa gobolka aan ka qabsaday You were brave, my son. Geesiya teed, wilkii geesiya teed. Laakiin waxaa loo baahayaa inaad sii noqoto geesi marka Ramsey imaado oo dacwada ninkaas ay gaarto. Marka warqad isoo qabtay tir brada Rinira ah waxa u dirayaa bashqad oo King's Landing dhulka boqortooyada ee brada. Dhulka habad yaa la tagay ramay 7 kii garoonka la geeyay la iskiray. Okay, walaal taa weyn caawi kartaa. Although just a handmaiden, she has Marjorie Tyrell's favor. Ma inkastoo ay tahay shaqaale xun, laakiin waxa waa shaqo. Dadaal badan ay muujisay. If it's presented to her as it should be. Ahay, hadii loo muujiyo sida ay tahay. Ra sheekada gudaha ka socoto meesha soo gulo. Tookadan gabadhaan la wada barnaamijka King's Landing ee sheekadan ka socota oo boqtooyada. Gabadhaan la diibay. Brada sheekada baasha dhor madax ay leedahay sheekooyin guys. Meeshaan aan fiirnaa maxaa ku jiro. Wilki meeshu aaday ee derbiga iyo waa la tagi doonaa ayda gooni waaye alaad meeshaan waxa waa boorsada la leenahay anaga warqadaha iyo waxa ka ku xireysanaa oo no gabadhaan waxay ka soo deedaa family oo hadda the forest maxay yar calaamada oo calankooda ku taala geedka ku yaala guys alaad let's go soo qabo boorta calaamada soo qabo Ethan made this for me bida Ethan ay sumeeyay baashaan ay tiri waraa gabadhaan meeshaan ku soo horneediya walaashiis waaye Ethan waraa tan fiiri qadaa maxaa ku qoran no boorso xir raahirin igu cili alaab badan oo sirif ku jirta akhriye oh no bro waxa soo laabta kor boorsada fur boorsada xaa u qaqareen yaqay fur warqadda maxaa waa inuu akhriin maxaa ku qoran warqadan alright warqadda aqal iskuul street brada akhriinna guys father abe Much excitement here in King's Landing for the coming wedding. Lady Marjorie has proven to be quite popular throughout the city. Ay, Lady Marjorie waxaan ay ku tahay magaaladan waxaan jeclaan hooyo inay imaato. Waan ogahay in samacuul in xaaladda hadda jirto. Adinku dhana waa idin xiisay. Ay, waxaan sugayaa waqtiga aad u diin la imaatin. Arad aabeed ee farin waxa qorto brada inay u dirtirta. Maxaa kala toshilna meshii yalo. Asha sent me this coin to remember him. kana aasha isubiisa ugu xasuusto aasha waxa la xariif sirta u sheegina la dhaha waraa cid gabadh cid ka dhalatay la isku brada xabada inta noo joogtay ilaan waraa familki qofki ka tirsan meel qisoo joogo waan loo dhiibayaa miya macna alright let's go boorso dog soo bixena nooxir brada nooxir alright musli waa dareemi kartay marka barnaamijkan qiso iyo sheeko iyo ku socda asaga gab ma waa sheekada game of thrones alright buka maxaa waa Lomas Longstrike. Okay, sheeko waa brada buugan buug sheeko waa. Rodrigo iga timaada buugan hadii dhan asa isoo diray. I hope to see them all someday. Hey, maalmaha kamid ina arkaa Regina ayagoo dhan caafimaad qabo. Alright, armaajada. Okay, maxaa bashan ugu qabsta. Way ka tagtay fiiriday way ka tagtay oo taa ay ka soo noqon with you gudaha maxaa usbaxa soo doonta markii way meelahan geebal way maxaa meelaya oo dareenshada inta ku taala let's go King's Landing ruka boqortooyada jooga I wonder if it's sunny at Ironwrath today hey maanta mal maalin oo qorax jirta miyaa bal afiiriyo
انت سلم يا شيخ درمبو رايد ميلا اوبشن كلي اوكي ورقه انتلسكو غدنا اخرنا It troubles me to even ask this of you. The bad thing is, I know we do, but I'm scared. Like in Lady Madryn, where I know what to do, or what to do, and I know I'm going to stick to. Where I go for Kili, or I ask her later, or I would let. Madam, had the family car, how much they would be here. Where friend to the day, Madam, because you're talking about King's Landing, a friend to the day, and I got down a lot of friends to the day, and I forgot that so dirty. In a hard word, or she got a grammar code, or say, family car, would be here. ماشي على 7 كينج دومك بوقتو اسكو خيرن امام قبلن ماشي لو قلت لي جوغا او معناها ماشي دولد عادي يا جوغا انا مره بقرده وشيغو على غربا جايز ارد كان اسو غراعويا يا عنق وصل بدن سوري ميلادي واو ورا عدوينا وصلوا واكو حما هدا وقت قلدن ما دها وا سو لابا كرا اورايد اسكو سو ملعب ما سو العدو نو اتس فاين كم ان أرايد عنكم حسمينا أوكي ماشي حكور الردو يا رغدون ورغدون سوف يروي يا بحاس وبينو يو بارد من لايدي بات إقرار الأو لهاي لكن في عانتا محاوة ومش قصلتا هاي If you don't mind my asking Don't worry وفي عانا يعني I'm fine thank you Of course my lady أرايد قلوك شقاليه قوا أوكي let's go أرايد شقاليه حتى إنو ياي Please hurry if you can لخصار لهاي هداء ودد لدي مادرة صوصو عطا بقردة صوصو عطا ماشي كتا يعني هبوسي Alright guys, you work for Lady Marjorie? Lady Marjorie, what's your case? I may be wrong. But it seems like you do. وقلت لها هاي والله يا با لكن وحي اوقتها انا اشقي سيد او تري. It's widely known. والاوقيا هاي انا اشقي Lady Marjorie. I've seen you with her before. هرا. You seem like good friends. هرا كو اركو هاي قفي عنا اوقتها. I saw Lady Marjorie just this morning outside the Royal Sept. Lady Marjorie, بناك اكو سو اركو هاي قلعة افكيده. ايدو سلامي سيرسي they appear to be having some sort of disagreement وحين وكاين ضد مرمايو it was definitely an argument محيد هاي نيشك اوكي وقت اقول عليهم arguing about house forester house forester وحكي مرمايين house forester كمرمايين i thought you'd like to know وقولي اكي ماضي يا اهي i hope you're not in any kind of trouble وحان رجينا انا سدوا كجرين عد not in king's landing with so many lords and ladies about معنا جايز ماشي عاد جوجنو ودولدي دحه او مامو قبلاد لو تيرناي حتى عاد جوجنو ميد كميدا مامو قبلاد انغا عاد دغناي نيك او تاليو حد لو دعوونو يا انغا وحان هاي فاميلي ماشي دغن غودا فرن سو درسناي سيده بقوردا نو غارسيسو انا بقور كناكتيس بقوردا اه سيده نو غارسيسو وانا تنا مركا لسكو برادر يور ايرلي Lady Marjorie was sort of time for us to talk. Come. All right, Harjina, Etri, waqtina haysano waa ku wada hadalno waxa ka wada hadalna rabaa Etri kale Etri. All right, barnaamijka laga hadlayo rabtaa umana la isku. From the day you arrived in High Garden. Maalinta ay maatay High Garden. Hey, waxa ku qabsaday Etri inaad tahay saaxiibteeda ee shaqala ahaan kuma qabsanay Etri. Waan ogaahay waxa aad ka dareemayo waxa qoyskaaga heystay Etri. وحنون أنا جي هستو كاتو واي عاو ملك عربا يا ليه ساحب ورقدا وشيقي نحن سقر I need your help my lady إنا يا عاو سار بايا داي Of course And I will help you in any way I can وكستو آو ذنوك وعاونا لكن برامش كلا جرو وعا مكر إنا حلن نو باهن يهي You must understand there are limits to what I can say وحنو اوغاتا وحنو اقا مكر لمي دي لين وكستنا نقابي كرنو اوغو ويتري To have a handmaiden from the north whose family fought for Robb Stark هي حالتي قبر ودلتي رير ستوك او اقيات دتي نرد لا ديا لما كدلتي اننا قعان يرى ايه مركا ارتسنا شكي كين كتا فاهم كرتاي تري شي منشند ذا نورثن جيرل ان ماي سيرفيس اند شي بينتد يو ا تريتر هي حينك شكت اديك سو قاعده قبر ان قبر ورير وقرير وقويغا ايت كل جوقت او قيان لها عمل اديك هلديسي I'll do as you ask, my lady. وحايتها صوبنا على ديار واي. I knew I could trust you.
Tell her what she wants to hear. Look what they get to brother. Ushak wax yarabta ina maqasho. Raal galiye tiri brother ha ka walin brother. See if the Queen Regent is ready to receive us. All right. Sofiri tiri boqorad ina diyaarta loo tii karo. Boqoradas aad loo tigaayeen waxa waa mid dhashay wiilka boqorka. Gabadhan waxay u tahay sadex oo tahay amal. All right. King's Guard waa wardiyash boqortooyada waa ku meesh joogay. You'll be fine. I know you will. Wa fi'nana yatri ila fi'nana sana wa ogahay. But you must say another. Ina xanaaqada wax daranta waa laga yaabaa yatri laakiin marnaba xanaaqaga muujin yatri. Lucas dig. Good luck. Nasib waan akhi wala fasaxay. Game of Thrones brother ana marka hulkan arko iyo kursigaas brother seefale iyo xariifkaas gaabta madaxweyn habudas aqta marka arkana taawalka laga soo dhacayaa soo xusuustaan damn bro okay ina raaliga raba miya hayta qofta kaliya waxa uu socdaa soo taarax iyo islaay adaa u taaginta maashid ana li yahmanuya wa li yahmanuya brother habuda cid qiyaano leh ka dhalatay oo ana macna qolo rebellion oo kacdoon aanaha brother ka dhasha brother ah lady marjorie aren't you looking lovely this evening ah wa saamant qurux leh oo tahay tyrion lannister wa brother gabki wa with your permission allow me to introduce lady mira of ah ku baral dai lady mira oo greeks guri house forest ka soo jeedo alright oo forestana jirbaha dhuk dhiga dhuka asdhigana guys let's go boqoradeeda The girl knows her courtesies. Hey, habadan way taqaanaal da sharciiga. Wa kici kartaa la let's go. Habartu waxa waa lama kooris. Is a northern house loyal to the Hey, House Forrester waxa waa boqortooyada daacad u yihiin tiri. I wasn't talking to you. Adiga kula mahadli la leedahay. Ayada ina ka maqla afkida la rabaa tiri. Is your family loyal to the king? Familkaaga ma aniga loyal yihiin tiri. The new Lord Forrester. To the one true king. She is. The girl can speak for her house. Oh, hello. haya dhaay boqoradeeda boqorka kaliya oo saxda adinka waa saxda okay boqorka saxda ay hostigaan dhaay boqorku ku yahay marka ma is sheegin I care what she said waxay tiraahdaa aniga aan muhiim yahay tiraa brada if you would give her the chance to qoy aniga la umur maayay tiri has been loyal bannerman to house stark for centuries a house of traitors ay gurigina quri qiyaano waayay tir dhor sanana way naga soo horjeedeen all right maxaa dhahdaa they are noble ayan traitors your grace dad sharaf la waa dha qiyaano layal ma ahan noble perhaps once for a northern house way haajirin tiri maybe mar ay haajirin laakin hadda way ahaadeen ba ayaga ma buray is your house willing to swear fealty to your new liege lord roose bolton gurigina ma laga yaabaa tiri inuu anaga hoos imaado oo brada absolutely diyaar waa hoos banina yes your grace haya da boqoradeed I see despite the fact Roose Bolton allied with Walder Frey if it was me I'd find it difficult to so quickly forgive the men who killed my father old allegiances are not easily abandoned but now that the war is over we must look to rebuild and forge new alliances dadka aad daacad u tahay marna dhidhil looma tagay tiri laakiin maadaama hadda oo dagaal ka dhamaaday waxa waa la sahmi karaa tiri brada there are others who would happily serve that purpose but I trust we can rely on house forester house forester waxa rajaynaya tiri in la isku halay karo unique ha diyaar waa dha yes your grace it would be a shame to see it fall into the hands of another house I imagine you'd do almost anything to prevent that from happening, wouldn't you? Hey, waa kaabsanaa in qof kale gacantiisa gala gurigiina oo dadka aan ku wareejino inta soo weerarno aan wadanka ka qaadno marka waxa ay tiray brada Ah, waxa adiga kale dadka la tinay qaataan waxa waaye Yes, your grace. Wow. Ah, waa sharaf darayti brada marka waxa dhaha kaabsanin midig soo horjeesinno waxa rartina in sameeyna What would you have the girl do, Cersei? It's not as if she fought beside the Starks. Wielding a battle axe for the northern army it raises an interesting question I suppose can we truly blame those who end up on the wrong side of the war may they carry out the coffee brother dilac kala tsef oo dayal ka dayalmay oo naga soo horjeeday the seven kingdoms can we fault her for her mistake should she be held accountable waxa badal la istaabay she only followed her heart I won't judge her, Your Grace.
Brother, aniga ii diibin brother baash ani marno muxuu ku milay brother. Aren't you a delightful girl? If only one could. Kharifada tir brother. Without ever holding an opinion of their own. If there's a point to this, I hope you find. Wara habada boqorka qabaa la heystaa bay cidida mar qiyaano loo yahay jid muta absurd justice. Tanna maxaal la ma maxkamadeena la ay la tigo marayna qiyaanan. Ana ima taala dha barnaamijkaas brother. Pretending to be something they're not. Who knows what lurks within their hearts? Eh, dadka wadnood aan ma ogiyo tira brada wax ku jiro adeera way matalayaan alda waxa ay yihiin. One can only assume her interests are yours. Yet loyalty to a king, that must be absolute, beyond question. Boqorka daacadnimada loo yahay waxa la rabaa in saxba ka dambeynin. Hadii daacadnimada aanay aayteen iyo ismaatiin wax ka imaadaan. Maxaa saxsuubinay marka? I'm sure she would. Let the girl answer the question. Aki jawaabta ayda aldahay. Go on. I would be true to the king, your grace. Boqorka daacada uu noqonayaa dahay. I was beginning to worry you didn't have your priorities straight. Alright, si fiican hada shee tiri. She is a threat to the crown, isn't she? The most dangerous handmaid. Gowda masakiinta yirta ma boqortooda dhan halis ku u dhahay brother. Maxamed u dhigintahay. Habadiro shaqala a boqortooda inta leg aagu dhigintay tirade. Which is not very encouraging. Wala nagwa taqana meel yar ka fikiriyo cunta yar iska dhigintahay. I'd like a word with you if I may. Alright, tana waxa la ina kula hadlaa rabaa Allah si gooni ku la hadlo. Habadan familkayga naabtaa shee the spice brother, fante. أنت يا رتبك كل البحوثة ما شغالك عد ونلتي. لكن نك حريف يا برادا أنا كنت وينا ده بنا وبنا. أنا ليا طوال غيا با. At the tourney at Lannisport. Even then he didn't trust Roose Bolton. We only spoke briefly, but your father struck me as an honourable man. نك أبي أنتوا رايس أركن. You have my condolences for his loss. These would be trying times for your family, even under the best of circumstances. These are trying times, my lord. Hello, my family fears what might happen now that the Boltons rule the north. Family fears what might happen now that the Boltons rule the north. You shouldn't forget that, nor should they. That certainly took courage, to so publicly declare your loyalty to Joffrey for all to hear. Poor Lady Margaery was humiliated, although Cersei seemed quite pleased. It was quite the first impression. Habad the sirsine. Habad tiyatigis wa bqordu wa ya makili ya da. Habad hinta mrih wa ya. Oh shit, fwa ya nafta. No doubt Lady Margaery will forgive you. Eventually. My sister and I have... Arif ka nikaan gabka asi wulaj simi ta damesh fidisi. O ane gulik gilid asuma fi'no. Nikaan bizan wa ya. Ayad haasidid wa ya. We must find out. So kan wala shayka asakar raga ya sa'adu wa ya. She threatened to give your ironwood to another house. It is the master of Koi who decides such matters. Wuxuu ku bootay si gurigaaga inay qolo kala siinayso laakiin ayada ma bixin karto ku dhahay brada. I don't want to. Thank you sir. Raqabta saagu durna dhahaniyo. Ina ka xanaajiyo marabaayada. Ahay brada maskaxa leedo dhahay ka xanaajin. I suppose the crown could be persuaded to secure Ironwood from House Forrester. Lady Margaery might not look favorably on such an alliance. Familku wakala dhici karaayo dhahay brada gurigaaga inaa sukur gareeyo oo aan lagaalo wareegin. Might prove rather dangerous for you and your house. Like Ibrahim says, please, gurigaaga iyo adiga inay qatar gelisaal rabaa ee halis gelinaya dhahay brada. Haya dhahay brada. It's a risk I'm willing to take, Lord Jerry. Waa golaha dhahay brada qatar waa qaadanaa oo qabriya. You are a brave girl, aren't you? Gisya taw dhahay. I'll consider it. Now, if you'll excuse me, I promised Sansa I would join her for dinner. Hadda da igra luqni sid Sansa waxa ka balan qaadina oo tumaray. Dornish wine await my arrival. Araq iyo waxa isugu yahay waxyaalo badan. The thought of them makes me thirsty already. All right. Akam senaway dafte. Just be careful. This is not the north. King's Landing. Sir Ali bhai, ma kan wuqiy ma han. Dulkan mar qaar wuxuu noqdonaa sida maskiyo kaato kugu noqtona brada Sir Ali waa halisiisa iska badan. Afka ila shaari dhahay brada. Alright. Cidna caawimada ii soo diray warqad inaan caawimo u filiyo meeshaan waaba lagu googoosinayaa brada. Okay, habad shaqalaha kala to. Waawul wulilnaayay tiri brada. Ka warraa dha maxaa dhacay? Cersei has a way of looking at you as though you're nothing. It's more than a little intimidating. It went well. Xaalad way toosaa dhahay, ha cabsanin. Cersei is known for being rather. waab sanaya tiri sirsi qof xanaaqsan oo akeeday tiri aday ku soo deeso okay waay has spent the entire day working on seating arrangements for the wedding hey lady matrina waxa ka shaqeynaysaa brada xafladda arooska ka shaqeynaysaa
ولا حبتها بقر تهدو أروسر وأملاه ما بغضوك ما بغضو هدو أروسر وأملاه برادا أروس على شقير يا واتقال الناقة أروس كشيء كنا يا guys what it's true and Oberyn Martell the Red Viper هيي I'm told he has a paralysis اسكريك باي باي اسكريك برا اسكريك باش we're just having a bit of fun اسكريك مشي ذي أكل الدين. Probably for the best. حب قرطوزة لو تقول أنا هذا شقارة كنا وحنا برا تعبن. Perhaps Lady Marjorie could make the right introductions. هي حفلت إني منا ما أنا أيو. Future husbands. إنه إني منا لا بريرة تحب تام برا Lady Marjorie. نمكوا إنه بريرة تام مش ما أنا حفلت دي تاجن تام برا إنه مستقبل كأيل إنه مهم إنه راس إنه وعمل تاجن تعرف أو كسل عمل. Would you marry Joffrey? هذا Joffrey مقص. مقص له ترى دي على على أو كأني يا بقر. Look about him. And he's always treated Lady Marjorie well. I want to be a queen, brother. I don't want to be a queen, brother. I don't want to be queen. Don't want to be queen. You Northerners, you'd make a perfect. Ninta ushaku da war character ka watan naga madax ma ku taagin adiga naga ma tuluna brother ha ku raade marka nina raasinina safar la Let's see. I قادر على تري بقرة أنا قرأ وحاول رجع وأنا أذحت شقارة إنه قصي تري. And Tyrion Lannister. What a perfect match. نايان وحكي شيء كسبان. نمك حفلة إيمانا وعن ك كالودي لها عمل محسو بينو سنين الله هاي هدي بودا يا مركة. Well, we just having fun. What she kissing me? Sarah, we're sorry, my lady. We were just having fun. This is not a game. It's a game manatri wa qorshaha dagaalka waaye wa saaxiibada iyo cadawga aan leenahay waaye dhaqaaqooda meesha laga socdo laakiin waxay dhahaan nimanka awood leh The queen was pleased by your display Mira Boqoradana way ku qanacday qaabka u hadashay tiri I'm just glad it's over Waa ku faraxsanahay inuu dhamaato arintaas King's Landing can be exhausting sometimes. Ay, mararka qaar dhulka boqortooyada waxa waa dhibaatada iska badan. Mararka qaar qofka wuxuu kaga baahan yahay inaa qancido oo tartiib ula hadasho. Ay, waxaan ka cabsanaa in xaaladda ka dhigto marka boqorad noqdo tiri. Hal mid ah la hubayay tiri bra dadka xunka hadda aqal cinayno inay ku bariyaan maahane ku jacladaan maana kuma nicikan. Ma ogifay tiri. People are not always so easy to please. This can be fun, but I have brother. Stop talking. I stab it with a fork. You learn very quickly. هذا حبرتي ترى brother. I'm scared. You were brave agreeing to obey the Boltons. That cannot have been easy. I know you must fear what Lord Bolton might do to your family. وأنا أقول ترى brother Lord Bolton. إنه فهمت هذا وحنا قصور بناء أك عبسينيش. لك ماشي لوري. Thank you, my lady. There's been something on my mind. waxa maskaxdeedu ku jiraa dhahay wax muhiim ah all right aska for help caawimaad weediye okay let's go weedinina I did have a favor to ask of you in return hal asxaana ku weedinaya tiri whatever you wish to say waxaan waxa u baahanta way dhig kartaa saarortida waxa saarortida ku dhig kartaa labadeen waxba naga ma qarsoonay tiri it's about my family familkayga waya dhahay I trust her wa aaminsanahay tiri ee ku socday tir brada ha ka cabsanin brad maya brada ma aaminsani I prefer to speak with you alone ina aad kaliya ku hadlaa rabaa dhahay xabadu iga xanaaqay markaa saaxiibtii dadtan ard baxal dhaa markaa alright brada because lacag ay qaadan kartaa brada madaxayga ay qataa tagil kartaa 50-50 ma galeena guys loo qaraa istaagin baxba ku jeeday alright let's go okay my mother needs our help balay hooyadii caawimada u baahan tahay Forgive me, my lady. I wouldn't otherwise ask this of you, but. Hey, you're not allowed. Bram, you can. It's about my family. Ada, ane hala wa askila fil hala kino kusmana uvidia ubahan. What would you have me do? Asa baya ite. My mother fears our family will suffer if Ramsay is left to do as he likes. Hey, uvidia uheka absena sa. Hadi Ramsay ludai uhora ba inu samay mashan hurid losiyo inu sukun ugulai familia. I know it's a lot to ask of you. Marku wa uha ine alakta uha aku vidina. Hadda ana ku qasbanayn waxa ay ku weydiinay laakiin waa ku qasbanahay inaan ku weydiiyo waa lagu qasbay That is no small request arintan ma fududeyd tiri xilligaan oo kale hadda ma fududeyd tiri waa ogahay dhahay haddii hadii si muhiim ahna kuma weydiinay dhahay waa aad aan muhiim noogu tahay marka too well your family fought for the Starks and now you would have me ask him to intervene
أهي جيفري وحو أقيها إنا فميل كاها غير إستاغو أدقا لمي قدنا ما وحارتها إنا أيقا أور إستاغو جيفري ما أقفه بريكوست أكبر يا ناسحة أكبر يا بليز ليدي مارجري أي بيغ أف يو أكبر يا جيفري وحارتها ننك بقر كأه أو أيضا قول سورة بها ديرتها ننك يدوا أي دون نو ميرا كان أدعيها تاقيرها إنو بدباديو هدي سارسي أقاتك هورنا إتري وددك ليوا سيرسا أقاتها ديربتو You're the only one who can help me. Who is your sister? Did you kill me? Do I? Of course, you are. I can't do it. Who is? Who is going to do it? I can't do it. Ramsay Snow will arrive at Ironwrath within the week. Marka, when Imana, this week, when you see Imana, Marka, I didn't ask why. This is something you must be doing. Can I do it? Very well. I'll make your request, but I cannot promise. Okay, Tiri. Well, it's good to hear Tiri. Like, how can I balance all this? Are you ready to do it? All right. dib maraha la tiri waxa u diraa bashqada u diraa ayagana u sheegaa in caawimaad lagu maqan yahay alright guys waqti sabnay qofta oo wada saaxiibna waanahay waan u shaqeynaa oday haajigeeda ay arab soo saare alright legendiga waa kana marka geerid ninkii loo diray derbiga qafaqil loo ee oh shit wa fresh حافرس لسوسي وسيدا وحان قم كافيري ورا السبن هيلوس معانا السبن اسكاي لبرادا دارت حمل وين انا هدرتان ورا قفا عباد ويو او نو ورا حيف رمزي واي كوا كو اقانا برادا نيو واكلا اصيق وا رمزي واي ايه هدى ماشي لو ريقوا بغرتويد او قبل ده او عباد يضح لقا عاوي ايلا ده برادا حريفة لتجرو يا صاحب اوكي والله اركي او نو والله اركي مركا فيرن اوكي هذه حريفه الناس اللي جرو يا برادر نيكا ولو يقانا ددك حنيه انو كجرو يجيدك او ماي بيست ورك انفورتشنتلي او ماي جاد جايز محاسب بنا انا ساعه دين دين القبصه سن لو غلاي دي دين ميك ات ايزي وات وذ اول ذات بلدي نويز او ماي كات اي ثوت هي نيفر ستوب او نو والله A naked man holds few secrets, but the flayed man holds none. Pity he didn't know your father is the warden of the north. All right, brother, I'm gonna leave you. I'll check that you soon. Yeah, I need to. How much further is it? Hey, I'm heading to the north. Foresters. Ah, bro, we're gonna have to do something. Hey, my lord. Illa, me, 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 أهم صلاة يسوع. أوه شيء. ونيك لو يرجع ماشوا واي. وهذا قبل عيد نوسي لك الصورة ويوكي يلا قبل كهلاقي علي النهوي واي. حافدي ذن أسرع ذا. وهذا أكيد ماذا. وما قشع الله. دين عن نجح جا. I know I heard something. واس علي يا صاحب. أوكي. أوكي واس أتكلم صاحب مع الرأي. عر يلا ده لك أمس علي. واس علي نبرة. هذا عر ولا بصرنا كم فردة وتم برا أنا فرس موتو. Never mind. Alright. اسكنا فعلا ده مكالي كسر كسر ولا وقت أنا أقوله بين نيدي دوا أمرنا وده هاي إجتاك إجتاك عايزت كهربا قبطة يعني يا كجرا سعيد شيء كذا مثل هالشيء كذا Game of Thrones شيء كذا وكل دوينتا لكن برامج شيء برامج شو Game of Thrones كل تركي سوى كاركتر ذي حواي لكن قصة عن قصة وحاول جوني يفهمي الجوني كسرع تمشي كل الواي أراد حرف كسر فيرنا guys حرف مساكين كسر لوج لا في أنواع نحسنا هاي بسم الله حرف كان نك موت نك نك هذا بحاي أرتس واي أرتس حاله ذات كتر حتى راحوا كي كان سو شرح حيل كان ذات كوش راح برا ذات كأرتس أوديج وبلد أرتسال نا برا ذات أبا باي مغارك بيحي هرب ليه لا اسوك الفري بعد هولي مولي لورد ايثان حافظ دانو مؤسس سعودية you are young لورد ايثان وايرتا لاي ساك وشيغا يو اهي ميلا قلت جوغ قارنو كمقن عسانو مامرو كاغا 300 generations of forest لكن صدق بقول او قرني ايا لود فورست اي كدبا جوجين اديغا لود جوهارد تول هو فاوندد اور هاوس اند يور جراند فادر غولغان اوها اويس غولغان سبيال داي او قرض وايت ايلس كسد دين عوبيغا
أبي محوية رانو هاي آه دافع وده لود هاي right fair and wise محيو شيء شيء كذا ريشة why are you telling me this شيء كذا محيو شيء يعني rule Lord Ethan سأمر مشيدو قرأت لكان أكو شيء ويا these be your father's people to lead and protect وحن واعيدا كذا كذا أول قاعد بيا إنا ما مشيد أدفع عدد bear this responsibility alone لكن أبا كل جيس مشيدا المصارنة chose one man whom they trusted above all others the Lord Sentinel Forester traditions demand that a new Lord Sentinel must be chosen. Hey, عادنا وحاقول لنا هاي Lord Sentinel واحد ضحايا إنا صوب سنو. مركا وانا قف صوب سنو Lord Sentinel هاي وانين دحي عمل عمر كبحي عمل واو راكلا اوه نورا هل اوكي انا اللي وعيا ساحب عنك نكان وحال ضحايا انو حكم بحي الروا هلو عمضنا هاللهاي انا وحقال هذا مصوب بينو ضحايا انا اسبب انا بعد هذا الربي ماذا لا سوقفت وحسوا بينا من قانا قايس لورد إيثان يا واي نيكان على النهاي ميستر يا واي نيكان this craven is a deserter and a thief وا بقصد وانا تو قانا دهاي this house is doomed قريقا وا باباي وا ما تو دهاي we all fucking know it انا قدوا وا اقنا هاي thief اوكي عام صار الله تو قيو was supposed to be guarding our weapons نيكان وحاو وطلق لنا انو انو الاليو قريقينا هوبنا هوب سبحان ارغني اسو حدايو انا ما انا حد انا ما انا حد نلو شي دعوه عبسدو داي هايو داي وعرري انا قدنا عررنا وايو داي هي وحا ادي لاده انا قادتن ما هن حدتان داي برادر وحا حجت فاميلي اذا سوغاي اني ماشي هدي لو ما لينا Our share of bread and wine grows smaller every day. Untadana waa yartaa iyo rootiga la cunayo maalin kasta. Dadku waxa ay qabiilka kala xidhaal dhoyaa braad wax shiga sax waa la qabnaa amur. Words are hard, but they're honest. Warkan waa sheegay waa adag yahay laakiin waa war daacad. Waa war daacad oo dhahay braad winter kana ma badbaadeyno. Most of us won't even live to see it. War saaxib horta dambiga ma qarinaya, dambiga ma qarataa leeyahay. Then you admit to the crime. In front of all gathered here, that court, aku qarta dad dambigaaga brada. You cannot expect a man to live on loyalty alone. Hey, nin wuliga ha ka filno dhaa brada daacadnimo kaliya inuu ku noolaado wuxuu cunu u baahan yahay iyo amni. All right, let's go brada. Nikan hadda saan ku deeyno badan aan fakanaya brada. Ma shan halis ay gelisa. So now may not be the time for harsh punishment. Hayay. Hadda loo baahan dhaa brada inaan noqoto caasinimo inaan noqoto loo baahan dhawlalkay. You can send him to the war. Derby go dira dhahay sida ki kala to gaariyo kala to derby go dira lay dhahay. All right guys, ama derby go dira na ama wa dileena wa arkeena waxa ku sameeyno. Wa fikirna umrana hata. Wa go ansanaya dha saaxib waxa ku sameeylaha adiga. Amus adiga kala amus. You punish me. You'll be punishing an innocent man. Hadda ana ciqaabtid. Nina waxa ma soo binaa ciqaabi sidoo dhaha bra. Waxa ma soo binaa ciqaabisa ee fadlan in xariisa amul. My family depends on me. Alright, take three fingers. Nikan guys, saddex farood ma ka jarna. Dilbiga ma u dirna mise wax ka fina. Cabsida way jirtaa magaalada cuntariid way jirtaa waalalka awood badii waan la qabsaday laakiin xilliga anaga baahanahay inuu niqyaano oo cararo oo anaga nagu boodo sax ma aha brada oo dhaho meeshan waa u dhamaataa lagu kala cararo. Qaan waayo brada. Ka koowaad u qab cafi waay. Ka labaadna waxa waaye maxaa la dhahay derbi u dir waaye meesha military oo xuduud difaaca ay ku dar waaye ta saddexaadna waxa waa saddex farood ka jar waaye marka guys saddex meesha dil ma taalo fulay waaye laakiin dadka ku deynaya hadaan la cafi dadka ku deynayno so waxa suubineena derbiga uma direyno laakiin u ka kaadi hada saddex farood ku jaro waxa xafada ku sii daayo hadhow habeenka doon iimaada ka horan oo maqar ila dhaco maqar afta derbiga u direyna guys number 2 sentence you to the wall where you will join the night's watch arad baa dirbiga ku dira arad ciidamada difaaca ku biir baa xuduuda familkayga la aantidu way dhimanayaan ciilmay ciyaala isugu yahay dirin meeshaas waxaas ma ka yeel abraad ari la skiri soo waxna qibrad waa dirnooday haddu salaabtane ninkii dirbiga ka soo fikirtan guys qaayla loo yaqaan oo inta xuduuda loo diro xuduuda soo cidlay oo soo baxsado magaalada isku salaad madaxa laga jaraa qaayn waay But a lord must mete out punishment when it's due. Waxa aasu bis ma xudaa ma jilacsano laakiin waxa ku qasbanta brother. Waajibkiigu waa leh is my duty. It's the lord's duty. So I did it. Waxa ku qasbanaa inaan soo biyo brother. You heard what the thief said. Waa maqsuuda waxa tuu yiri. Waa ogaa waxa yaraan kala tabeer dhacayaan. Laakiin someone you can trust. Waxa u baahan tahay qof aaminsan tahay oo barnaamijkan kula xaliyo. Markay dhacaan oo kala tuu. Someone you can rely on.
قفا اسمها ليكتيد circumstance possessing wisdom and experience who do you think I should choose يا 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 دورتا اي شيء هذا لبننا مش جبتوا هاي براد او باش فيعن neither thinks very highly of the other لكن لو لو ما هلا بننا اغلب بدون هاي براد solicit the opinion of او مثل برامج يسقون ذوك فيعن يا ما كلسو هذا لو هاي براد the bracer of the sentinel the badge of office tonight is your first alaabta waxa la brada alaabta u dhibu dhanka duurtid gacanta midigu noqonaya bartaliyaha ugu noqonaya soo labada midna kaptanka way midna walaalkayga way ma walaalkay ma your sentinel will wear this you're great adirkii soo waad alaad wa ma santa leeyaha brada thank you for your counsel mate wa ma santa brada la talisa wa ma santa come speak with me when you're ready to convene the small council my lord ay imo da baka diyaar u tahay ina ila hadasho aw shireenay aad saab yasiina guys marka ma waxa siina kaptanka kasta oo la sameeyay qaada rabti inuu doorto madax in la jibiyo in la isdilo taasta in isku xado xariif lugta la jaro in toori la saddexdigo mise waxa doorna geeyga grey adeerkiis ah oo xal raadiska wax kasta inuu nabad ku xaliyo barnaamijka dhulka dhiga dajiyo xaalada nabad ku soo dhameeyo yaa doorna guys labada nin oo la taliya ka dhigana because hadhow won effect gareena ramzi wuu soo socdaa xaasidka soo socdo balaada iyo ciidankiisi hadaa iyo waa aragnay hadduu meesha imaado xaalada saamo noqonayso dhiga faraha la galaa brad walaalka halka okilisku brada aad in cuntada fiirnayna brada cunta meesha ma taala cuntada noo fiiriyo cuntada Our provisions are rather low, my lord. Okay, I'm telling you, we're talking about. I made the count again, just to be sure. What? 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 In the past we've demanded food from the small folk to replenish our stores. Hey, awl horeto if you'd like. We've done it before. Awl horeto dadku masakiinta cunto xuu u qaadan u dhahay brada. Last long winter my family had to give all our pigs to the house. I trust you to make the right decision. Adaku amsiada brada waxa go'aan ka qaado. Food from the small folk and hope they can fend for themselves. Hey, dadku masakiinta xubaha sanin aya cunto ka qaadayna u dhahay askarta la sidaa si dirbi u difaacdo. Waa ku qasbanahay. Because dayala soo socda guys magaalada siijaa lagu qabraba so waxa jirta xaaladaha qaar steps dayalka uma kale jiro la qaado oo adduunka ku dhaqmo ama waagu lagu dhaqmi jiray oo markii meesha siijaa lagu qabsiij waxa la dhahaa in macnaha qaado qowsayn lagu galiyo magaaladaadan ay adag tahay lagu weerar kirin adigana waxa waay islaag oo dhur bilooyin siijaa lagu hayo markay baahi ku qabato isu dhifta camal so meeshan markii waxaan dhahnay saas ku badbaadin hadii xaalad wax ma aha dadka masakiinta oo banaanka degan waxba haysan oo maatada iyo carruurta iyo aabrada wixii cuntada ka xareysanayna u dhaha aabrada ninka saas ugu taliyay anina waa ka ogolaaday because xariifkaas ramzi hadduu i qabto abti waalanta adiga nambaro badan aabrada iga baxay waalanta ninka caadi uu isharaxa aqli ma aha aabrada yaa sabuurad laga dhigaa yaa la hadalnaa aawe Alright then the aw kick la traaw kaptanka aw kaptanka aw kaptanka la hadlena let's talk to kaptanka la hadlena sword up swing left sorry hada ki sadoon qalciyo wa fiirnaa war niyo tobka kale ila hadal bal kale I have many decisions to make niyo go am badan arabaa ina qaato maka talada arabaa ya dhahay Alright, and how is our defense? Difaacina ka waran sidee waa leenahay? What's the state of our defenses? Ka waran dibaxna difaac karnaa. Nama kan diyaar ma yihiin hadii wax soo dhaco tumaado. Ready? No, but they will be. Ma ayta mad diyaar sanu dhahay. Laakiin wax qasbiin wax difaacaan u dhahay brada. They won't get much scrutiny and put our meanest, nastiest looking brutes front and center. Hey brada, kuwena ugu xun ugu foosh xun ugu awood badan hore geeynaa u dhahay brada. To project power. Wa ina muujina awood. Thank you sir. Wul hata marka aad jilacsan tahay oo aad daciif ka tahay awood la muujiyo dhaha brada. And I'll be sure to watch out for more deserters after today. Ahay maanta waxa ka dambeeyay amniga si fiican u soo haa meesha dhaha brada dad badan oo goosanaya jirto marka waa iska ilaalin dhaha brada inaan wax goosanin. Hadii ciidankana kala ilaalan halis waa inuu goostaa mal roob brada. Alright guys, ninka waa ka sa difaacin wuxuu dhaha brada xogaa wuu jilacsan yahay ciidamada sidii laga rabo ma aha laakiin
حلق عاجل عسنتها أود الموجاء ده برادا رجع وقمر جسنا وجه الدلاع عليه منح نانا منحها بنانك اللي جاء ده برادا نحذى الطياء برادا خيارته بروجكت أود أو حام موجنا سعر برادا أو والله الموجاء ده أرد إن كان والله هل أنا أصير لسكو وحن ولا تلنا فيرنا إيثان أو شيء يا ولكن تكيم أنت I saw what you did today. وحارب بس أرتوا وأرتوا هاي. واحد العسل ما هن. إنا نحرز أم وجسونين وقياني. But if you'll excuse me, my lord, I should finish packing before nightfall. مركا إجرا له هاي فرس كنا كشقين ويا. At first light. Wait, uncle. You can't leave. حبيح هذا هذا سحوق هذا. Need you here. أنت كاريب بهنا. ولي بحلق أنا كلا دجال مصر. Your mother asked me to cross the narrow sea to find your brother, Rash. خويا خويا ده يدرتو ده هاي. إلى وبيك كسب. أو ولالك أرديو. He said nothing of this to me. أنا وعس يمشي يجينا ده هاي. I told her my place. وهاك عبس تينا كسور جستو ده هاي. مك أنا إيش أكتبس. But she insisted. وين وقصت تودها برادين أبحو. Until you've spoken with her about this, just try to be kind to her. She's been living a nightmare made real. حبتنا برادا وحواي حنون بدنا هاي نقوله وده هاي. She's my mother. هو يدي ويا ده هاي. I know how to speak to her. قاب كل الله هذا الواقع أنا هكعب سنة ده. But my mother's fears are not the only ones I face. My people are scared as well. I'm told I must choose a sentinel. هي وحال إيش هنا قف أدرتو. Sir Roiland is the man for the job. So Roland why any ku fi aanu dhahay brada hada ah say I trust him. Ah sab ma ugu diga. Ugu diga soro. Ma ku dor soro. Tayala ku jiraa dhahay. Waxaan u baahanahay dagaaliyan xilligaas oo kala to. Nikaas ciidamadiisa waxa way ka amar qaadanayaan sharafena muujinayaan. Nikaas waa siyaasiyan u dhahay. Thank you uncle. Alright guys, talafi ana nasi, talafi ana nasi. Gabadha ana qolada 43. waa idin sheegay xilidan waa idin sheegay ee gabadha ma ka soo laabanay barnaamijkeeda idin sheegay wax leedahay mother told me haya waxa sheegtay mira inay weydiisatay lady madra caawimad inay weydiisatay mira waa isku halay karnaa ay tiri brada gabadha haday waay caawimad la weydiinay war bixinta timada bashqada timada right now i'm more concerned about you I saw what you did to that man. وارك ميلك وحكس بستر برادا أو نقياني. You said you'd get angry sometimes. This would have been a good time to see it. مرة كقار إنا تري وحناقة. وأنا مرة بعد أخلد إن لا قلوا. Happened with Lord Whitehill. أهي وأكتر وحين قلنا عيا هذا قرض بدون صوب. I know, and that wasn't your fault. I'm the Lord. It's my responsibility. أنا مثلا مدرك هذا برادا مسؤولية دينه واي. إنا ده كان هجاميو وأكو قصبنا هاي. Alright, please. What would you do? Tell I me. Wish father were here. I've been on all other things. I wish father were here. You'll do, but father is gone. Hey, what are you? Are the lord of this house, which is had the strong. Strong. You're just as capable as Asha or Roderick ever were. I know it. What are you, brother? Asha and Roderick were here. I don't know what you did. You've always given me good advice. I think مركز سوا وحوى تلفي على استوى الأشياء ده وما صنته. Alright guys, أنا كده دعي مركز على ركي هاد بحاي ومخوي أدرتي ماشي أدرتي إيو وحوق بحاي نكاس طيالكي وولالكي كلن تي ماشي كلن تو هذا يا من داميت كيس يحيو رادينا يا تدو كلا تلو حو سيء إن أدرتو نك كابتن كعيد مده جامي بكون سوحوه ده حيل الطيال كجرنا صاحب نكان هاد دورتي راجو أدركو سياسي وايو ده نكان وان إسك عادي أو سياسي وايو تلا يوحاس رادينا عيد مده نا وح رسبكتي أم حوش مده أمها يا نكاس هادو الطيال ده هادو حدو عيد ما سدو سيد الرمو ده على ما ين لكن نكان وحوه ده ميلتري وايو نك صوته برع عيد مده وايو from the beginning إيه سيقانين عيد مده برا ده والي نقرأ ده dagaalamayaan ilkay ku istaagayaan testay la qsiinayaan derbiyada ka boodayaan braad difaac walna soo binaa dabraad go'aamada adag ee difaac la iska rabo iyo xiliga wax la soo jeedinaa ninkaan waa xilad dagaalka braad so markii dagaal jiro nin dagaal wax ku galo dhiba markii nabad jirto nin nabada loo dhibaa ku dhaqaada so hadda nabad jirto waan daqaana ninka door leh guys alright miguu xadiin siyaasada iyo baasha ee jilaa raadina adiga soo socdo jilaa tusna aniga aan jaraa amulahay sharaxe xabadki let's go أقول أبينا والله هل دينا أوكي Yes my lord أراد محارة تاي وده هاي بحاول بحنا نيوك نين قعن مديقة أبحنا سنتنال أبحنا I need to name a sentinel Ah you do أي And it's good you came to me أي وفي عنتا أنا أني تبادو ده هاي And everyone here knows me They know I can hold the reins
or wield the sword in equal measure. Ayy! Anigu waa anika u baahan tahay brother oo shildigiisa iyo safety-sa ka adag u dhahay brother. He undermined your authority. Nikaasle markastaba oo jilacsan yahay u dhahay aqyaasta soo socotana brother markii asoo ku arkay inaad jilacsantay dareemayaan. Seeing you make good choices as a young man. Nikaas aa sheegay saaxib nin fiican waa yada. Aye, a fine man. Why is he? But he has no business being sentinel. He likes to. Sah waayo dhan nin fiican waaye laakiin gacan midig xilligeeda ninkan oo loo dhibay lama joogo ku dhaha brother. When will you declare your decision? Goorma go'aankaaga muujinayo dhaha marka oo qof doorne. Caawa dhaha brother isku ma shee shirka caawa muujinaya dhahay. Just your judgment, my lord. Okay, waa ku aaminsan dhaha brother go'aankaaga inaad go'aan fiican qaadan doonto. Alright. Let's go adiga waxa kala dhamaanay marka kala u tagaa brada raju adeerkiisa u tagaaya aawi hadde waxa kala marabe meelahan mid dhaajoge ah waa kana yaa waa kana let's go kala asal hadlena Duncan. Yes my lord. Duncan, I have much to consider. Waxa u baahanahay in yow go'aan qaato go'aan adag u leeyahay. Perhaps I can help. Aabaha hata aniga go'aanka anoo ila tashi jiray u dhahay. Alright, waxa okay. Walaal ii sheeg sentinel inaad doortaa rabaa nin gacanta midig. I must name a sentinel. Of course. Hi, u dhahay. If I may ask. Hada ku diyo. Yaa door leh u dhahay. And talking can sometimes help you make a decision. Adii door dhaha yaa way adii door leh. To be the sentinel. More than you can imagine, my lord. With all due respect for Sir Roiland, there's no one better suited to the role than me. I appreciate your advice. I'm at your service, my lord. All right, brother. Brother, how do I tell you? All right, guys. What do we do, guys? What do we do? Ilaa dadku jidna sax waayay oo ninkan adeerkii hadda dhageysto waxa uu sheegay kaptanka in loo dhiibana sax waayay laakiin ninkan nin suu ninkii sirta og waayay ninkii barnaamijka wax kale hagi lahaa oo brada meesha sirta loo sheegay wax ku xali lahaa waayay seenkii ku doorneyna marka I don't know bro oo socona ilaa intii xaalad isu furays guys horta wax meesha aadina oo kaadi guriga aadina let's go guys let's go alright aqashay meesha banaanka waa sorry my bad okay ilid ma furkara horta ay banana ka fiirnaa nartu kaadi bira shabaq uu ka soo dhex fiirno ya brada oo let's go waxaan leeyahay furkarta brada ala xogaa socodkan boobsi kara brada let's go waba ogeyn socodkan boobsi kara alright ora meshan ilidka meshan muxuu ugu xiranayo meshan waa ugu xiranayo aan ina irka qasriga waa kaasa meesha caawil ugu shiraayay alaad inta ka bixinaa oo kaad la isku markay inta ka bixinaa waraa meesha lu qaanaa ku yaala bay la isku garan jirtaas waa jantisa fulana waraa waa kana odaya inta joogo oo la isku odaya la hadleena meester waa kana yes lord ethan I see you've spoken to a number of people waa dareemo u dhahay dad badan la soo hadashay diyaar ma u tahay ina aad doorato ninkii oo aa u dhiibi lahayd gacanta midig ama la taliyahaaga noqolaha ha diyaar ay la isku yes meester I'm ready. Very yeah, right. Well. All right, guys. Captain number 2 why? And Gary Adeerkiisa number 1 why? Hala socode, hala socode. Adeerkiisa ka qada. Hala socode. Number 1 Adeerka way, number 2 Captain ka way. Let's get it. Show me what you got, brother. We'll see inta gudaha si galay caaw oo amin kale galay. Adeerka number 1, number 2 Captain ka. All right, we're going, let's get it. You may sit. I believe Lord Ethan has reached his decision. All right, waxaan dhahay mudanaha go'aanu gaaray. Intaan horta magacaabin ka hor, ininka agacan gacantida midiga waa inaa idin sheegayaa dhahay labadiinaba u qalantiin. Roiland. Labadiina. This house needs you both. Labadiinaba gurigaan wadiin baahan. One, my lord. Let him be on. Kam sala adi asiga wada ka dhameystay. Many thought either of you would make a fine sentinel. Ahay go'aan badan ka qaatay waxay soo baxday labadiinaba inaad ku fiicantiin laakiin go'aankayga waa suubiya dhahay waa qaatay go'aankayga. All right guys, ka qaata.
ثقه وفهم الله وراء النعسين طوى النعسين وراء النعسين انا وا وريري كيقاتا جايز يا كابتن قمرجي نبرتوغا نمبر 1 ادر ادر كسر وهايا لكن هير از ا ثينج براذر نينكا سو سوده براذر اي دونت جيف ا فك نيكاس ما اقانا جيم اوف ثرونز سو فيرسد وا كسو اركي قالكا waxa way saddex jibaar u dheer yahay braadankaas so kaptanka doorneena at least braada kaptanka oo dhimana ama uu dagaalama ninkaana uu ibadbaada sirta dhow isii wadi kara ama kaptanka hor doorneena let's get it you will be my sentinel adaan qolaha da sentinelkiiga braada gacanta gali hortaniyo braada aanin muruq braada muruq yow mi muruq braada let's go warra siyaasad caafimaad gali braada niyo igana la oo dhahay عود هذا الاف جايز ثقيل سنتينل what do you have to report of Ramsay Snow هاي رامزي سنو ما هي ما هي شيء كتا هاي هاي هل ما لا كد ما ودها برا سرتون كيا ايش هو دهي who knows what he's capable of we need to prepare for the war الاس ديارنا يت حسن هو برا ان قمر جودي باشا guys a plan to deal with him هاي قرشه ودينا need our people to harvest the ironwood Even the bastard Ramsay must understand that. He's not coming here. That's the old British shikina. Why you behave, brother? Ramsay, حتى إنه فهموا هذون الله British shikina. Gamble with the lives of everyone within these walls. What are they? That's the Gurjam. Could you do that? That's the Akamar. Could you do something, brother? No, that's the Yalla Yalla line. What do you mean, brother? I knew this would happen. He cannot be trusted. This is the Snow Council, is it not? Let Duncan speak. Ah, Lord, Duncan, brother. What he has to say. Hi, in a maglara wayada. Duncan, hello. Sorry, Lord Ethan. You have chosen your sentinel. What do I do? Hey, Nkaga, I say you're not going to come out. The Bolton sigil is a flayed man. Bolton, I get the Bolton. Wow, wow, what? God's Mira has asked Lady Marjorie for her help. It's not too late for the Crown to intervene on our behalf, but we must have a plan if Mira's efforts are not successful. Mira, no, I'm going to tell brother, I'm going to tell you, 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 Mother, do you recommend we do? We must give him whatever he wants and be done with it. It's too dangerous to do otherwise. كدبنا جوجنا حالدان تري هذيك الحرس واي تري why not make an offering for peace my lord حتى ما نك نبض سجدين نور هاي we can give the Boltons ironwood in exchange for their protection هاي ما شاء الله هاي ironwood اسيننا كدبنا وحاوي ديننا انا enough ان ندفع عن كانوا كانوا وديديه هذا روحو تاغي وا هلك كلي او ابا هيسن واسا كبخيننا alright guys وحاليري we will bargain وحاوا وحبا سيننا alright we will use diplomacy siyaasada isticmaaleena we will fight wa dagaalameena alright guys mid kala to gabadhii aanu maqan waxay la hadashay boqorad gabadhii boqorad oo shaqeynaysay oo saaxiibtid ahayd xilliga waraan maqan waxa laga yaabaa bashqad inay soo dhaado xariif kasta dhaho kuwi ka sareeyo moqta boqortooyid waay ee la soo hadlan ee dhahan saaxiib duji khalas ma tahay ka tid kala xil dhaha la yaabaa soo inta siyaasada doorneena marka diplomacy ku shaqeynaysa Sir Roland may object I shall use diplomacy with Lord Snow I would be foolish to pick a fight without negotiating first. Hey, marraba ana dayal ma doornaya dhahay ana ma kor halin. Waxa isku diina ina xal la gaaro oo wax isku fahanno koow markii hore aad wada hadal la isku diyaada. You aren't ready for a fight. Hada dayal diyaar u hin. Hey. Hada diyaar marka maasha gacanta faraha ka baxdo qasbana saa u dhaa brada. Alright, ninkaan waxa la go'aankiisu gaaray hal la xushmeeyaa la go'aankiisa hal la dhigisto. igaraal oo dhahay adaa ku shaqeynaa mudanahayga well then let's decide how we shall set the stage for Ramsay's arrival ay aragna marka saa ku xalno Ramsay imaashiisa face to face lord to lord ay labadiina idinku iski horkiinaa dhahay brada mudano 1v1 ma hanu dhahay brada mudano ya haa guriga ka soo xareysan dhahay brada iridka ugu tago dhahay brada sida eeyo kala to brada he'll know it's only because you allowed it marku soo galane wuxuu ogaan doonaa in aad u ogolaato oo awood soo gelin alright maxaa soo bisa alright guys Ramsay ay dhalaway astaghfirullah nikaas waa soo arkay brada haasinimadii saaqana game of thrones soo arkay brada alright nikaas brada wuliba hatta uu ku badla haasid waay macnaha you don't think brada wuxuu ka fikiraa maskaxdiisa haasinimada aad ka fikiraa boqol jibaarkeed ka fikiraa asaga waa
ترمينيتر حسد هو معناه موت وعل وهذا هو معناه أبو ملهن معناه خويس بس ننك أولوش كسيها أبيسا معناه وعلم وقال سو هذا وعل ودريم كرتاء برادا وحاكي سوكين أريد مرتا وخاصو بنا إذن أغورتينا برادا سيدا بلقي وكرات برادا لسكو وحي كنا عاك نعام برادا أنا وعل إنا قلو سوكشتو مرنا وملايا وبرادا إنا فرسو سوفيسي برادا You will lead us into ruin. I've faithfully served this house for far too long. No, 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 And we will not offer our ironwood. No matter what. Well, guys, we will. Well, guys, we will. And if you abuse, my elder who has that, you'll make your own. I'll look at them. I say, you know, I love them. I'll go where I'll go, Bob. Yeah, brother, we will. I say, Maga abuse at a mesto. What would be the Halaga Balangada, Maga Ella Sina, or Maga Abis Usina, Dumgala, Sok of Tarag Balangada, one of them, the brother. I don't know what would have taken your grand. No matter what, you can't be indecisive. Not if you want to help this house. أراد وإلى تلنا حدوا يا برادا. كل أمرت أي ما تحلنا أرض قطيع لم يكن يوم ذا حقل. مركز تو حالنا ضد حجرو. ها سؤالك كينا هو جان كاج. وحوب أنت يا صاحبة أو بانت. فمليون هاد سوء صاحب أعلن نقطة أصلا دكتور أود له. أوك تغيره. ولاك كورن أشال ده. قبل أسمع. ولاك دجاليها وايتري. ولم حتى أود وليها وارباهن وأقبايتري. He always protected you and your sister. ما أصيح حارتا إنه مدرنا نقول مرتا عليها. Won't he be Lord if he returns? Do you want him to take my place? مرت أصارت إنه بسكي قل مرتا. He has no interest in such things. أصيح مبرا بيتري برادا إنه حتى لو هي مدرنا نقول منه مرة. أنا يعني حاسس مسكحيل مجهتو. عشا وحواي. نندي عليها وايتري برادا. Do you remember the Miller's boy? How he tormented you? I wanted to intervene, but your father said Ethan must fight his own battles. Hey, ما استعملت كايرا ده سوق ودي وجر أكودي لي إلى تعال يا جماعة. لكن أبا يا وكده هاد حقين أصي أنا رجع أسكع ليه ده هاي تري. لكن إيثر. She knocked out half the poor boy's teeth. هاي. Of course, your father was furious, but you were in danger, and there was. حبذا نيدي إنه دشوا سب رادا. Asha does not hesitate. عاش مرة والله بيت ترى برادا ودقاقة هرو دقاقة قعر وقاعدة برادا ستة قلاطة وبانتا برادا. But you do not have that anger inside. عاش عاش. It's something we could use. I'm not like that. I don't need to be, do I? No. حبض برادا ولا كي وين يحيسينه ساء أو قمرج أو قان ولا ضياليها نسيس كأنا قدر بتاع مرك شيء كذي وسوق هذا نساء أرا نكيا صلابتي. I'm trying to do what's best for this family. Alright, we have family can muhim ko ayna subiya rabaa wuxuu u baahan yahay tiri. Ethano. Send Malcolm to Essos. I ogloo tiri Malcolm ina u diro Essos. Alright. Ninki waxa waaye wiilki naga dhintay oo dayal ku dhintay inuu keenan la rabo oo raadiyo meedkiisi ama aashiskiisi inuu keenan la rabo. So marka meeshan guriga wixii ka baxay wixii soo galayna ana laga amar qaataa sababta mudanaha meesha aniga waaye oo qalcadaan ka taliyo. هبرت حتى مفسح كرتو سو وحيد مفسح قادنوس إني كان أدير أدير كرتو. alright guys وهبرت وخشر فينا وفسحنا كوس دي حدو جوريا الباب يقف ملي أو نول أو هري إنه جلال الرواد ده تقدر تقاي الباب يكورن. alright فادر. Malcolm will go to Essos and bring Asha back. Malcolm فسح هذا برادا. alright okay Asha دونو يا ما أنا كيدت متوني guys كين ولا يدونو يا هبرت ده إيشي كذي. كوفا كوما سنتي ترى. لا أنا Asha آش فما آش وحالنا هذا بس كخوف كنت أنت وقت آش كيس إنه دونا يعملنا يعني آش أنا وحالنا جاي ما يعيش آش الله سو آش حرف يهوينا ورانك شنو ما ضارب هل إيه كيرن يا وقرب كيو نقرا برادا ويدفع به وات هيك برو ور آش وار وايه كان قمر جياس برادا تايرن توارون وايه نكاسن يو من حوا برادا نكلا يسوى وطن يو قال كيوين وايه الصوير أو حال أسكرع برادا معلوش قستيال يا أسكرع دل إيه برا يقرع على قلب برادا رايت حبدي أنا نوسي علي أو كينزلان جوت ركب بقرتو إذا جوت برادا أوكي ماشان حيا الفرع سوق ورت فرع سوق ورا ماشان وحيا لها قاضي النوالي ده محق قاضي وقاضي وكذي ما لاقي فيه رتو ما لاقي فيه رايت and take the key
ريتان دكي فراها قاضو فراها علي يقعد برا ما حيقرن هذا معاه واحد ادير لك ورن طيب برو كان معاه واي ورا تيم بري واي ورقه دمك اللي قرو لو دفناي وحال لو استعمال كرا انا ما دام بورتودا استعمال ما دام بورتودا او شقي ورقه انت قرو تيم بري او حاله من بورتودا انك ما تي سو امر بينه وابخي كرا او هدو حوا فاميلك لا له عمل امر انت بخيو هدو دو دو حسد سو قلو على كرر ان لي قدي ما جايس ورقه وقادنا تيم برها ورقه درينا فاميلك انا بدادينا جوت بيكوز وحال لغيابا غبر انه سو غدرسته اكسو ددعويدو اولاد ما قادرنا مسك دافنا ما قادرنا اني وحا جوس كان معي انا اني بحرنا قلب مره بالي مال اي ود اورد اسكعلي سحب انا في شفت انها قال هلك غبره بقرتودو جوتا ابادا او شغاله انا وسوقش ادا قاد لها انا وحدا ياركي لهيد وي شيغليد اي اورد ليدي ماتر ولي بقرك يلا جوتا وحا وحا جعل اسئله كو سو شيغت ارنت هذه مقطع او ما سنت انا ايغا تك داعلي ابدا انا داي اك بخدا وي ارسلت وا والله وي ارسلت when you dismissed me the other day هذا سلمك ابرني ستري مكو دي كري تري براد قلبي يما غارين درس ناس نقام لكن لكن سكرا يلا نقنت تري وا كخما دا غير لا وسارا هاو فهمني تري براد سقرد وا افهمي تري لبدا ناس امنسنها املينا صاحبينا انها املينا يا تري ان احسرك القصرين املينا لبدنا لكن هاد لي ما ادري وحي املسا انا اديق امن كرين اديقنا ادي وحكا دغيستا انا ان لي امننا لا يابا يا تري اورايت على سوكر لسكو براد لسكو اوكي ما حيصوم ده حبض هاي الدين ولا يدي ده الدين عدي ولا بابيرا با ولا وصل سعودا بليس بتبادي كورن جوفري كورن لا ورت مو ده مده هاي how is king joffrey my lady king joffrey كورن حاله دي سوا بس افيرس اوكي the king was not inclined to offer help for your family ودي ده تلا بغرك ما قلت تري god ارا محصو بينا مركبي He said I was too easily swayed. وحيت وحود هتري مساكينة هاي وح كسي إنه يصير أدعكرو وحور يحسوسي وريقي لنا ناكتي سئهن. For now, but it will be a long time before I can ask him for anything again. هاي واحد دم بنا حد ما ويديك هتري برادا. وح كسر هذا هان ما حكوا أدعكرا. He wouldn't even speak to me when I left him. What can I do to make this better, my lady? مركم حاسو بكرة هذا برامي شان صراحة وح كحنا كرنا. There's nothing you can do, Mira. وحاسو بكرة تمرنا هتري. Understand, it was my mother's plan, not mine. وأفهمك لا أنا قرشيق ما هنا هاي ويدي قرشيق هاد لكن سكي عافية هذا هذي قرش قلدنا كودري هذا هذي هالجري وضيع كودري. This is simply not how things are done, Mira. ساس ما هنا تبر هذا سوى حد خص سوى ما شاء الله رحمه. Milady. لو كان برادا مسكين ما لو برقم يترى برادا. Soon I will be queen. And maybe then I'll be in a better position to help. معلم ما كميد بقرضه نقد دونا يا تري بوس فيعنو كا عاودن كا عاو كرنا واتغويا لكن حدرت ما حلو باه انا اسالنا لبدنا يا تري عندي انا ادغويا دايغرا لو حد حد وحو قبكر ولبا شي دغ عمل انا عامو سسونين اورايت برادر عدي وحا ورقف خيد ادرينا وا كو جول دراستي انا العاو كرنا دهنا مسا وحا واحد يا واكن begging your pardon my lady يقال له هو دائما مرودي اوك فرح صار لك وارك صاحب سدو مساكين كيو ثانك يو ماي ليدي اما صرت هاي يو سو اي واز رايت بيفور اباوت ليدي مارجري اند كوين سيرسي عندي قال علاوه بنك سو اديغا سوق كسو اديغا جست وونت يو تو نو اي كان هيلب يو اف يود لايك او انا فاعوك رضا عمل بانت هاي هداي امني هاو عاوني هذه قشم ما يكسب قدراني هاو كان يو هيلب مي مركز هاي عاوك تا هاو كان يو هيلب مي My problems can't be solved by what you make over here. وحا ادي اهس يوحا مقشد منا لو ما حل كره بروبلم كي انايز صاحبه او بانت داي برادر انا غير وحا بلانكا قاده وحا عدينا انا كعاوي كره دهي I really must go وغير الا هذا انا بحا انا انا بحا قصبنا دهي وحو دهي غير الا وحا اقانا ددك عاوين او دهي دد اود لنا كعاويان او رب ان كعاويان كو هاي او دهي انا عرري وردياشن واي مادن او كينغ سكيرك اورايت جايز انو كان دد مدح من دا ميلها كدو يقانا اما دد مغالدا بقرتودي فسح كو ايمادو دد كلاتو بقرتودي ودا شكلاتو اديغا ميلها كلا كاتليو او مدح او كلاتو ايمادو اي وخ سرو اي شي كرا اقيارتان او ايغش كيسين برادا ميشا قائمه دد كو دخش تعاملا ميشا كاي برادا دام اورايت ليتس جو حالد ورسنتا برادا وات ذا هيت برو
I'm confident we have enough strength of our own. آه ورمزي يصوت حرامي يصوت واكنا ضي حرامي وعل واكنا not the place I want to be if there was a fire. هاي ماشى حنتها الوحدة كور من أكل حجتنا مد على الله هنا أنا ماشى نقول حجنا هذا دكنا لا طبعا هو هو جبا ومعناها نو أفعربي. May I introduce Lord Ramsay of House Bolton? Lord Ramsay of House Bolton. هذا برا يقول هاي رمز واكنا وعلك. Lord Ramsay has the full authority. إنك استوى وعلي هاي Lord Ramsay ولا أود ولا أود هاي مكت على أمس الله باوسه وعلي مدري وش يعنى هذا هو علاقي وعلاقي قالوا فيري. Is he lost? And my offer to be resolved. Lord Ramsay. Lord Ramsay at Iron Wrath. So kuso do at Iron Wrath. You, the little lord. Lord Whitehall told me you were young. إيش يعنى إن أتى عنو جر على إيش يعنى لكن بالفيري هذا. A token for the new Warden of the North. Hey, hadi da okela da brother, Warden of the North. Hey, carved by our most skilled craftsmen. That's kind of what I saw some yalla shil gam brother. Kureg. Doesn't look like much. Hey, brother, anaga xifada in qofna lagu dhacalaya saaxib, waxa anaga suubino. No one can match our skill. Is that so? Hey, anaga dhab hadba ka say. Not bad. محمود هاي Lord Whitehill, can your lot do this? ما سمعك تاعي الله ما شاء الله. هذي وقت بدل الروسية واسمعك كرنا أود هاي. كنا كنا مسوبيك تاعي الله وقت كسر الروسية brother. Look at that. Let's go brother. Oh shit. Lord Ramsay. هو يدو أركي. وركن حاشت وين يو. كلا ما لك أرك كريمو. منو قلك؟ Force him to focus on the business at hand. Lord Ramsay, I understand you've come here for assurance of our fealty. Aye, waxa uu imaatay anaga inaad daacadnimadeena. We'll get to your justice. Amsal daacadda oo kaad adiga brother. Let's go brother. Ana daacadku waxa soo jareena brother. See you bend the knee to my father. Ahay arkaal dhahay adoo u fariisanaayo aabihi ila aabisku socda mugtaade mudanaha northiga u fariisal dhahay brother. Anyone can say أي مد مد هذا نو يتوسيو ده أوكي أفرستنا guys because أنا قبلك مثلا نقولك قديم نحن لأن هي قاعدة هاي ما أذكر ده باش وأجي ده سأصل بسي here's the thing alright هل في أنا كحمينه يا نو هذا أنا صوبين كلا تاعك دراي brother the crown however wants what you've got أي whatever you've been supplying the sparks على أبطأ أباهنا هاي أو استاذ أسينيس أربنا يا الله شكل يا ربنا مراكيب ربنا حركة ربنا أي سدوا قلنا أنا جنوسه بسال ربنا يا الله أي أبي بقرتو إذا لبلا قاضي إنك سهر جستن لمرة بودها برادا أي no Lord Ramsay هكعب سنة هذا سهب ساسال غرابة ودهاي أمينو ده نكاني أمينو ده إذا مدي ذي الدين It was a forest esquire who did it. One Whitehill soldier dead. Ah, you're mistaken. Yet your man lived. Lord Whitehill is a liar. نكان بلو ويا ده برام ساس ما دعين هو ويا ده نكان liar. He's a Whitehill. Whitehill ويا ده نكان شيء سورة. Then you welcomed me into your hall like a proper lord. Hoping I guriga ya ugu soo dhaweysatay side long enough to notice your pathetic little army. Damn. That sort of insolence from one of our loyal bannermen will not do. So I've come up with a solution that will benefit everyone. Ana idhi hayo dhaw brother hal dadkan xalinaayo White Hills will be taking control of your ironwood from this day. Ironwood kaaga waxa qaadanaya White Hills ka qaadanaya dhaw qolada kala la siinaa. But the White Hills are nothing more than up jump thieves. Tugu waa oo dhawaa tirtu sheegayo waxa ay calaash weer ugu rajilaa dhulkayga brada qayb ka mid ah wax wax oo waa tirtu isla aqoon ma taqaanaa dhaadiga oraa waxa la yahay we are the true craftsmen anaga baasha suubina qaanno waxaan
Lord Whitehill will take half of your iron wood. But my lord, half of your iron wood. او شي واي نافتع عدل سوكري ورنيو انا ميت هاروي انت ماشي وحي اخر ماي ولا لا تنا سوكري جايز ما حك ديك الراي ماي شون اوكي نن امننا امسيتا ما استا لا عيد ما اوتليو ويل ليد ذا جارسون رفا مشان اهو غامنا يا الله لادز دو ميك ذس فيزيت ابا ابا كفتكو اسوا والي بلا والله داركتا لداي كابتنك لوك ات ذس ليتل فورستر انو غير كفي انو غير كودا جيا كره وانا احسنتو تاغيا نيكان وعل واي عفسي هادير هادو ارك انو عفسناي ما اطنو اسكو بصرا برا ايو لورد ايثنز اولدر سيستر ادينا غبد لورد ايثن وين ما تاو راهي متانتي ساعه مكوينيه تري لايك ذا كوين اند هير براذر ويل وا بوري ولا الكس عمل مياه ترى جاست لايك ذا كوين اند هير براذر اورايت مشان انا صاحب ولفكه تنو I'm sad I'm going to go to the house. Enough, Lord Snow. You're going to go to the house. I have an idea. You'll come with me. Lord Ramsay, that's enough. But guys, what the hell am I now? What the heck, bro? Just that is he. Tell her how that shit, brother. Oh, that shit. Your sister. We'd get along well. Oh, come on, brother. Come on, brother. Okay, let's go. You got fucking. Bold lord. Like, honey, hello, like, this is your What have you done? But I don't want. Oh, my. Lord. My brother, you're going to get this. I'm going to tell you. Oh, too much trouble. You're going to get this. Ethan! Oh, no. Even though. Oh, God damn it, bro! I think we've come to an understanding. Ethan! I certainly feel better about all this. Ethan, come on. However, the foresters need to keep their end. Oh, no, bro. Stop! Take the boy as your ward. Call out, let Unugan. If they give you any trouble. Hey, Unugan, he's all right. Damien, how do you say? How do you say? How do you say, brother? Lovely meeting all of you. I'm not going to say that. ما خلاص أركينا. Fetch the maester quickly. أو سقطت سقطت. أظن كأس كي أنت على وحنا. Stop! Don't let him take me. هاي يا غريب. Stop! No. Ethan. لكن أدلست برا أنت لما كور ولاد هي وعندك يوينا لو مقيعي خمر تجيا إيمانا يا guys وأنا لو أرى سان حرام جن مكفكنا يا برا تسمي برا ده جاي. استغم قرك بحنا براذر يور ستوري هاز بيجن شكلها ذا براوه تالغري نيكست تايم اون جيم اوف ثرون براذر ليتس جري يا ساكرفايسد هيم سيلف فور اس ايثن انا جو نوت انتي تاليس لايف تاليا نفس دي بالبادي ويل يسنا وعلى حسودنا ايثر براذر مره من لو بعد لو انا سدين بريان تلو باهي هي انا غريان غامن اي انا swear loyalty to her son and you did ولا شيء وحي كويديو وحي كويديست ان ادعى نقطه وانا وانا اوغلاتو داي ماشي قص قص صعده هذا الصوت براد وحان ان مفسر كرنو عيلا بي هاي جايز قرع قرع كذا جيلنيو house forester above all other loyalties جون سنو ليتس جيت براد نو وين اركي درب جو جون سنو كورن until ryan is واكنا ولكن واكنا هذا الصوت والصعده اي رايان انتو كي ما راي غورغينا مرنا ما سو كبسنا يا تري برا رايان اسوينا يا تري are you prepared for what might happen اه اقيا كان مديو قبل سي برا ادي العلو غا سغي علو برا انا نستام وحا سو سوده ديار انو قدا برا
أوه سعد خالق هالكاس إيه إنه وقتها شيء كذا كنت أحسن House of Frost أم جورجي كينتا Frost وعوا كم وتا House of Frost وعشان كذا جورجي كينتا واي وفهمي كنا ما قالوا يقانوا واي وحنا دقنا ملي هذا النورث أم وقوي يعني كذا دقنا بقرتوي هذا وقوي يكافر يو تذكر الحكومة قبل قبل هذا واي سو حاجة سجري أنا ماشي عاد دقنا هاي ما من قبل اللي هذا رير ستوك هاي سجري وهذا حلك لقى قفصي وعنق وعلك هذا عنق دي لاي أبيس وطريو alright kuwaasina boqortooyada hadda joogay taageeran erer stock ma shee jirtay iyo anagana waxa taageer jirna boqortooyada la afganbiyay waata gabadha fadhiisan lahay anaga daacad noo qal dhahay alright reer taageer yar la dhahay boqortooyada horato waa la babii hal gabar ka mid baad ultimada arki doona ayo soo laabireys waad dalaagun isla yakadoo mash kuma dhamaarin barton un baad joogay wa soo wadeena guys support ka emoji subscribe dadan cusub tahay like taasoo dhintin oo jargaysaa sadac jaysin let's get it guys